أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Somalia Sudwad Sudwad Somalia wa walaashi idir Abdullah Farmaaj oo idin leh gacmo furug Sudwada السلام عليكم سوماليا سودو وادا سودو وادا شيرين قرية ولا على هيك السوماليات ما أنت وحن فلقينا هنا أي شيء محكمة دا لما عطي هيك قتالة ذلك هولن عيان ما أنت إذن معنا هيا ماركتي وحلو سمية يدتك كدن بيا يا سياسة اللوصة ما يستي عيان إذن معنى هنا حيا يا الدولة ده هو وين إنا يسد اعتراف من سنين ما قرتي عيان إذن لقى بسنة يا مامتا محكمة هيك اي سي جي عيان مامتا إذن لقى بسنة يا ماشي كتي من أصل كاري ذاتك كدن بيا يا سياسة ده ما ركت هي سياسة ده محيه هايتين محيه هايتين يو سياسة ده اللو إصي يو ودما ده شيشيه يدنا هودا ما قرت يا سياسة ده يدنا ها ودما ده شيشيه وسياسة أيا اللو فرتي محكمة هيك أسيتي تحسن ما انت دي لخيب سنة هيا وحيا على عد أبروف من تهال إدين سهر بيغ هيا وانا إدين سهر فيسبوك جيغ بروفيل كي وكلا بحيسان تاريخ دا اي سي جي محكمة دا هيك شيرين قرية مانتا ستر لايت قبحي نو سارن تهي محكمة دا هيك اي سي جي انا ندي كتاهل بحيو ايا بداني سيتويشن كي كنا ماتي ايا سبب تا بداني قايب لوغا سي كينيا ايا سياسة تو كنجرت ايا واحا لغا دمع سيني هاي ايا ندي لقايب سن هيا شالا واحد كبر لقاري مالك استا وسوق ليا مالك استا وسوق ليا إلا بداس كومبليت كذا سوماري اللي جسوع اليوم نقرتي يدتك كدم بيا إن أي كين ينو بوبان أيان يدل لا قيم سنة هيا يا خيالي جبين تاني اللي جدش كين هيا إن أم بدأ نسوع الشني أيان يدين وضع دين هيا وهذه السكتان ورا الحقيقة ما ها كتير كتير ما ها كده كده ما ها ساسة على ده هاي عدين بان إدين لسوا فريسان هيا مالي كستا وساود ده بقلي محكمة هيك محكمة عادلة مسوا محكمة سياسة لغو فرطي يعني كدن بيا يعني كوشا قيستا يعني أبروف قرية يعني لغو فرطي نقرتي وين القيب سنة هيا وركا إذن شينا ويصبحا وحا إذن دهانا وركتان فاكتي وحا إذن ليا هاي شيرن قرية قيبيان إلا قصر ليست إبراهيم كريكورو وانين سياسية كهدلا سياسة ده مرايكنك يدولة ده يوروبيانك بوبك دولة ده يريري كجدان دعا ايكو هايان دولة ده يريري محايا هايتين حبسية ده غار كاي وصمايستين بربورين ته دلال كاي يريار سوكور هايا اني باور وفانان ايان ادن لخيب سن هايا بيغا يستي What if I want to start with a run? Keep that heart rate up. We'll move it to the back. Wow.
waxaan u wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno warbixinta uu qoray qoraaga dalka Turkiga u dhashay ee Ibrahim Karagolo, taasoo uu isku weydiiyey cidda noqon doonta cadowga reer galbeedka ee qarnigan, Shiinaha, Ruushka mise Turkiga. Ku soo dhawaada barnaamijka. Awoodda caalamiga ee reer galbeedka Maraykanka iyo reer Yurub waxay ku salaysnaan doontaa cadaawad, xaqiraad iyo dhac. Tani waxay soo socotay dhowr qarni, wayna sii ahaan doontaa qarniga 20-aad, iyadoo xitaa istaraatiijiyadda soo saarista cadaawaddu ay ku filnaan doonto saadaalinta tallaabooyinka xiga ee Maraykanka iyo Yurub ay qaadi doonaan. Reer galbeedku waxay sabaysay buuray cadowgooda markay ugu yeedheen dadka adduunka intiisa kale berberiyiin bilowgii xilligii gumaystaha, iyadoo dadkii asalka u ahaa Maraykanka iyo Koonfur Bari Aasiya ay ku rugeen magaca ilbaxnimada si ay labaan inay dhisaan awood ay ugu sii gudbaan caalamka intiisa kale. Reer galbeedku waxay ku faafeen Latin America ilaa Malaysiya iyo Hindiya ilaa dunida Islaamka, iyagoo ku soo saaray cadow, sidaana ay ku bilaabeen dhaca adduunka. Taariikhdani waa mid dhiig badan oo argagax leh, oo ay ka buuxaan bogag, xanuun iyo ceeb aan bani aadamku hore u arag ay ka mid tahay. Reer galbeedku sidaasoo kale ayay ka sameeyeen oo ku sameeyeen Andalus iyo Cusmaaniyiintii markay Islaamka iyo Muslimiinta ka dhigteen cadowgoodii oo ay iska horkeeneen. Waxay iska horimaaday kula jireen Cusmaaniyiinta qarniyo badan, waxayna reer galbeedku tirtireen taariikhda boqolaal sano oo ilbaxnimadii Andalus ah, iyagoo dhigay taariikh siyaasadeed oo aada u dhiig badan oo naxariis daran laga soo bilaabo dagaalkii saliibiyiinta ilaa maanta. Xabsiga Abu Ghuraib, xarumaha jirdilka iyo isku xirka Islaamka iyo argagixisada dhammaantood waa hal qorshe. Ibraahim Karagolo waxa uu leeyahay duulaamadii saliibiyiinta iyo qabsashadii Ciraaq waxay ahaayeen hal shay oo keliya. Sidoo kale waxaa la mid ahaa burburintii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo kala qaybintii dhulkeedii. Islaamku wuxuu cadow u ahaa reer galbeedka qarniyo badan, tanina isma bedelin. Waxay ku dhiirigeliyeen qaaditaanka weeraradooda marmarsiiyo kala duwan, laakiin ruuxooda asalka ahi weligii isma bedelin. Isla ujeedooyinka ayay ku dhaqaaqeen markii ay ciqaabi jireen ciraaqiyiintii aan waxba galabsan ee ku xidhnaa xabsiga Abu Ghuraib, xarumo lagu ciqaabo dadkana ay ka aasaaseen garoonka diyaaradaha ee Bagram ee magaalada Kabul, Islaamkana ay ku calaamadiyeen argagixiso. CIA waxay aasaastay buu yidhi xabsiyo jirdil qarsoodiya xarumo ku yaalla ilaa 35 dowladood, waxayna ku cadaadiyeen adduunka inay rumeeyaan beenta ah in la isla xidhiidhiyo Islaamka iyo argagixisada. Tani waa sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqa kuwa jirdilka u geysanaya, kuwa aan waxba galabsan, iyo kuwa ka qayb qaatay howlgalladii saliibiyiinta. Dhammaantood waa isku ujeedo, maadaama ay leeyihiin hadaf aasaasi ah oo ku dhisan la dagaalanka Islaamka. Nasiib darrase, waxaa jira buuri qaar ka mid a maamulada iyo dowlado ka jira wadamada Islaamka oo ka qayb qaatay taariikhdan dhiigga badan, iyagoo rajaynaya inay ka farxiyaan reer galbeedka, kamana xushoon kuwaasi inay shuraako la noqdaan si ay u toogtaan taariikhdooda iyo dadkooda. Kadib burburkii midowgii Soofiyeti oo ahaa calowgoodii qarnigii 20-aad, reer galbeedku wuxuu noqday keligii taliye. Midowgii Soofiyeti wuxuu ahaa cadowgii qarnigii 20-aad, hanti wadaagii wuxuu ahaa cadowgooda. Dagaalkii lala galayna wadamo badan ayaa lagu dumiyey ama lagu dhibaateeyey, laga soo bilaabo midowgii Soofiyeti laftiisii ilaa Shiinaha, Bariga Yurub ilaa Fiyetnaam, Kuuba,
أفريقيا هي كونفر بري آسيا ملايين دد أح أيها الجري ودمدي هي مقالوين كينا والا بربوري انتا كدبنا غير قلبياتكو وحي توسيين أدوينك سيأي وغهرتقان حددات خطرة غير قلبياتكو وحي كو قولي استنبوري دقال كي قبوبا أو أي كالاتشيحين مدو جسوفيتي ملاجرين وح عقبضا أو إسكهرتاقي سمينتا نظام كود عالميقا ee halka dhinaca reer galbeedku waxay go'aansadeen inay bilaabaan qarnigii cusbaa ee Mareykanka si reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanku ay u noqdaan dawladda maamulaysa siyaasadda adduunka iyadoo inta kale ee caalamka ka tirteena ay isu rogayaan la haystayaal iyo xitaa maxaabiis reer galbeed u xidhan qoraagu waxa uu leeyahay ogaada haddii reer galbeedku awoodi kar waayaan inay dibadda cadaawad ka abuurtaan marka gudahooda ayay iska hor imanaya taasina waa sababta ay burburkii midowgii soofiyeeti ka bacdi isla markiiba u bilaabeen dagaalka islaamka laakiin reer galbeedku way awoodi kar waayeen inay ka faa'iidaystaan awoodda dagaalkii qabowbaa ka bacdi waxay ku guuldaraysteen inay wax dhisaan sababtoo ah uma aanay baran oo haddii aanay samaynin cadow dibadda ah iyaga ayaa isla dagaalami lahaa taa si wanaagsan ayay u ogaayeen si kastaba ha noqotee midowgii soofiyeeti ama awood kale midna looma reebin inuu la tartamo reer galbeedka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba laakiin dunida islaamku way karkaraysay waxaana jiray mawjado mucaarada iyo kacdoon siyaasadeed oo aad u xoog badan baraarug cusub ayaa iftiimay kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa tan iyo markii ay dhacday boqortooyadii cusmaaniyiintu sababta awgeed isla markiiba dagaalkii qabowbaa kadib waxay kiciyeen doodo culus oo ku saabsan halista islaamka argagixisada islaamiga iyo la dagaalanka xagjirnimada islaamka qorshahan maskaxeed ayay markii ugu horreysay ku dhex faafiyeen dadkii wax bartay iyagoo warbaahinta u marinaya ugu dambeyntiina waxay qorshahan u beddeleen mashruuc ay sameeyeen oo dhinacyadii amniga iyo militarigiiba ay ka howlgelayaan Ibraahim Karagoolo waxa uu xusay inay jiraan qorshayaal lagu joojinayo soo baraaruga ilbaxnimada islaamka si ay uga hortagaan aragtida dadweynaha islaamka ee xilligaas oo toosay waxay reer galbeedku ku dhawaaqeen in islaamka iyo muslimiintu khatar ku yihiin adduunka intiisa kale dagaalka ay la waa arrin la xidhiidhay dareenka cabsida leh ee reer galbeedku ka qabaan suurtagalnimada in la baraarujiyo ilbaxnimo awood u yeelata inay ka hortagto iyaga iyo reer galbeedka oo sidoodaba u baahnaa inay ku dhawaaqaan cadow cusub oo ay yeesheen waddamadii la aaminsanaa inay ka dhan yihiin reer galbeedka sida ruushka iyo shiinaha ayaa iyana islaamka saaray cadaadis aan ka yaraynka Maraykanka iyo reer yurub xaalku wuxuu gaaray heer dunida islaamka gebi ahaanba la go-doomiyey kadib markii si buuxda loogu diyaar garoobay in gudihiisa lagala dagaalamo waxay ka faa'iidaysteen madhabadaha iyo firqooyinka kala duwan si ay u sii horiyaan khilaafkan gudaha ka jira waxaynu markhaati ka ahayn buuri Ibraahim Karagoolo tusaalayaal badan oo cabsi badan intii u dhexaysay 1999 ilaa 2015 dalal badan baa la qabsaday waxaa la horiyey dagaalo sokeeriye waxaana la dumiyey hogaamiyeyaashii siyaasadeed fulinta nooca ka mid a xasuuq maskaxeed iyo mid dhaqan ayaa dhacay abuurista qalalaase dhaqaale iyo bilaabidda dhibaatooyin aan waddanna awood u lahayn inuu ka dabaasho cawaaqibkooda ayaa yimid laakiin dagaalkii reer galbeedka ee islaamka lagu hayay wuu fashilmay waxaa laga yaabaa inuu islaamka u horseeday burbur weyn laakiin si xun ayuu u fashilmay ugu dambeyntii weerarku xitaa wuxuu horseeday falcelin bulshada ka imanaysa mawjadihii naxdinta lahaa waxay waddada u xaadeen baraarug aan caadi ahayn tan iyo 2016
waxaa burburay wixii reer galbeedku doonayeen inay ku guulaystaan iyagoo ku dhawaaqay in islaamku yahay cadowgooda cusub. Duufaantu waxay ku sii socotaa jihadeeda, reer galbeedkuna dib ayay u socdaan. Xidigta dunida inteeda kalena way ifaysaa. Sidaa darteed waxaynu aragnay ruwaayado si fiican looga dheehan karo muuqaalka Maraykanka iyo mawjadaha quusta ah ee ku faafaya mustaqbalka caasimadaha Yurub. Qoraagu waxa uu sharaaxaad ka bixiyey xilliga la taagan yahay iyo qorshayaasha reer galbeedku ku doonayaan inay ku sii ilaaliyaan wixii ay ahaayeen. Waxaana uu yidhi reer galbeedku waxay wadaan qorshe lagu ilaalinayo midnimadooda iyagoo la gelaya khilaaf Ruushka iyo Shiinaha. Awooddii Maraykanka iyo Yurub ay ku dhisi lahaayeen nidaam caalamiya oo keligood adduunka ku xukuma ayaa gebi ahaanba burburtay. Haatanna waxaanu aragnaa xaalad cusub. Amerika iyo Yurub waxay raadin doonaan hadda wixii ka dambeeya inay abuuraan cadow, kumana tala jiraan inay maamulaan adduunka oo dhani, laakiin waxay ku dadaalayaan in aanay luminin waxa ay haystaan. Tani waa sababta ugu weyn ee Maraykanku u bartilmaameysanayo Shiinaha iyo la xafiirtankiisa taariikhiga ah ee Ruushka. Adduunka ayaa ku soo koomay nimanka, taasoo ka dhigaysa inay dareemaan culays aad u badan. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay ilaashadaan midnimada, kana hortagaan inuu ka dilaaco khilaaf gudaha reer galbeedka. Waxayna gelayaan oo abuuranayaan khilaaf ka dhan ah Ruushka iyo Shiinaha. Waana mashruuca mustaqbalka ee Maraykanku hadda wado. Iskudayga been abuurka cadowga kuma koobno Ruushka iyo Shiinaha. Taa beddelkeeda, reer galbeedku waxay diyaar u yihiin inay ka fuliyaan dalalka oo dhan iyo quwadaha soo koraya ee leh taariikh boqortooyo, haddii ay quwadahaasi diidaan inay la shaqeeyaan reer galbeedka. Turkuguna waa ka ugu badan ee tusaale u ah arrinta. Turkigu wuxuu bilaabay baraarug maskaxeed oo uguba oo ku saabsan heerarka siyaasadeed iyo dhaqaale. Inkasta oo uu ka mid yahay dhammaan hay-adaha reer galbeedka, haddana Turkigu waxa uu jeexay dareeq uu iskii u maamusho. Hay-adahaasina mar dambe ma awoodi karaan inay Turkiga cidhiiri geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ay soo dhowaada, waa idinwada salaamay. Muno magan eedda waa ku salaamay soo dhowow. Fuligiina waa idin salaamay. 14,000 idinku salaamay. Cajaladan aan idin dhegaysiinahayo waa cajalada dowladaha galbeedka, Yurubiyaanka, Maraykanka, dhibaatada ay ku hayaan wadamada Islaamka. Laakiin annaga haddaa Soomaali nahay, dadkii diinta nala sheeganahayo, wadamadii muslimka nala sheeganahay, iyo wadamadii galbeedka dowladii maxay ahayteen Yurubiyaanka iyo Maraykanka, midna weji nooma hayaan. Nala ilaan taagannahay, may garatay? Marka Ibraahim Kargoore wuxuu ka hadlahayaa dhibaatada ay dadka ku samaynahayaan, boobka ay ku samaynahayaan, hantida ay ku boobahayaan, maxkamadaha beenta ay u furanahayaan, xabsiyada jirdilka ay u furanahayaan, hantidooda iyo khayraadkooda ay boobahayaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, may garatay? Ruush iyo China interestkiisu u fiirsanayaa, shaqo kuma leh asaga. Wadamaha soo koraya Afrikaanka ee la gumaysanahayo, ee hantidooda la boobahayo, asagu wa China interestkiisu waxa weeye, asaga businesskiisu shaqo kuma leh asaga. Shuuci shaqo kuma leh asaga. Raashiyana horay u soo rifeen horay Maraykan iyo dowladaha galbeedka loo soo rifay, ma garateen? Marka waxa weeye xabsiyada jir lagu dilo, maxay ahayteen dadka Islaamka ah ee lagu shabadeeyey inay argagixisan yihiin, ee lagu jirdilahayo, ee wadamada Islaamka adig kula wadaaga ama muslimka aa wada tihiin laga wada furtay, ee qarsoodiga ah, ee magacooda la yidhaahdo rindishin waxa weeye Soomaaliya nin laga soo xambaarahaya, argagixiso waayaa la leeyahay, waxaa lagu jirdilahayaa oo special uga furan yahay xabsiyo lagu jirdilo oo torture lagu sameeyo dalka Jabuuti. Waliyaado rendishin
wadankaasaa laga soo qaadaya qof waxaa lagu xukumayaa argagixiso beena lagu shabadaynaya waxaa lagu ciqaabahayaa wadanku ku furan yahay xabsiga jirdilka ee loo furtay ee qarsoon ee sirta ee magaciisa la yidhaahdo rendition. Rendition waxa waaye dowlad kaleeto ayaa qof laga soo qafaalanaya, dowladdi kaleeto xabsiga weyn ka furnayaa la keenaya, qofkaa halkaasaa lagu torture garaynaya. Waa rendition, magaciisa waa rendition, waa siyaasad qarsoon ay u qarsoon tahay Maraykanka, libaaxii adduunka. Maraykan waa libaaxii adduunka, say garatay. Yurubiyaankan u shaqaynahayana oy talada wada qaataan oy one community isku yihiin oo weerar ra'yi isku yihiin waa dawacooyinkii u jilaafaynahayay wadamada masaakiimiinta ah ee afrikaanka ah ee muslimiinta ah la boobahayo loo boobahayo laguna jilaafaynahayo. Taas weeye waxyaalaha markasta idinka jaahil bixiya. Xasuusnaada, xasuusnaada, bini aadanimo ma yaqaanaan? Maaragtay xoolaha xaaraanta maxaa biri kaasoo galaya ma yaqaanaan? May garatay? Waa dadka islaamka ah, dadka kristanka isla yihiin sida Kenya oo kale, sida maxay ahayteen Ethiopia oo kale. TPLF waad aragtaan abbi markuu la dagaalamay ay soo qaxayn in lagu soo rogay cuna qabateen minis Christian waa maha muslim TPLF. Marka waa inuu usoo gurmadaa Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah ee annaga noo qayilay, ee adduunka u qayilay. Daas weeye waxyaalaha annaga nalagu dhibaateynayo, waxyaalaha Kenya annaga nalooga dhacay badeena, waxyaalaha annaga naloogu furtay dadka soo koraya muslimiinta ah iyo afrikaanka ah ee slaverkiska lagu haysto. Maxkamadda loo furtay ee magaceeda la yidhahdo ICJ waa maxkamad siyaasadeed. Maxkamaddaasna gadaal waxaa ka approve gareeya UN security waa maxkamad siyaasad loo furtay. Taa ogaada ma aha maxkamad cadaalad ah, may garteen? Taa ogaada xaqiiq waa idinla qaybsan, yani way soconaysaa continuous, waay every day waa soo gelayaa, waa soo gelayaa. Waxaan idiin shidahayaa taliyihii 1991 ka ahaa ee NATO bilisahaanag. Waxaan ka codsanayaa soomaalida wadaniyiinta ah ee dhiiggu inay Soomaaliya ka yimaadeen dhiiggoodu xalaal yahay, ee wadaninimada u taagan sheerangareeya, maxayta Facebook geliya ku tuura maxayta codkayga videogayga sheerangareeya. Ani lacag kama sameeyo, yutu lacag kama sameeyo, laakiin waddankayga Soomaaliyeed ayaan xorriyaddiisa u dagaalamahayaa. Waddankeenna inaan xor helno, 30 sano ayaan gumaysi ku jirnay. Dalkeennana waxaa burburiyey Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah. Dowladdeennii xoogga lahayd ee geeska Afrika aad ka ahayd libaaxii Afrika waxaa burburiyey Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah. Waxaa la shaqeeyey oo gacan siiyey oo loo soo adeegsaday erinta sikars ah dowladaha dariskeena ah, ee magaca Afrikaana la wadaago ama magaca Soomaalida beenta ah ee Jabuuti oo dagaalosha weyne ee boqortooyada ah lagu siiyey awaariska inuu Jabuuti boqortooyo ku fadhiyo. Burburiskii Soomaali buu ka qayb qaatay, burburiskii Itoobiya ka qayb qaatay, burburiskii geeska Afrika ka qayb qaatay. Dal kasta Afrika asaa loo diraa warrinta sikars. Daas weeye loo yiri boqortooyo iska hay saxaafadda Jabuuti nala shaqay. Marka waxa weeye ila dhagaysta, waxaan idiin tafaftirayaa ICJ see lagu sameeyey, yaa sameeyey, maxaa loo sameeyey. Maxkamadda ICJ ma tahay maxkamad caadileh? Yaa ka dambeeya go-aanka ay gaaraysa maxkamadda ICJ Hague? Ayaa idinla qaybsanahayaa arrimo proof ah ayaan idin soo hordhigahayaa. Waa saas ku dabagalnay annaga Maraykan iyo dowladaha galbeedka, waxba ma idin qarinaayo. Maadaama baddaydii aniga sandulay igu sandulaysay inaad Kenya qayb ka siisid ka batroolkaygii, gaaskaygii, iyo shalkaygii iyo gaaskaygii aad siisid, ood baddi aniga maxkamadda ICJ-ga aad noogu furatay, may gartay? Inaad maxay ahayteen dal kale oon badda lahayn inaad xoog kugu xoogtaan, ood dhiil ku wada gasheen,
ود أبروف غريسين يو إس سيكوريتي أبروف غريسين دل كينن آد هاي ساتان جابتر سيبن آد كو هاي ساتان سياسة دينة بنا كان صوت الهيا شعب كيغا صومار والا قيبسن هيا حربان وهاي إنا إذن دليل حربان وهاي إنا رمت شعب كيغا لقيبسن حربان وهاي إنا دل كيغا إنا كحوري حربان وهاي فري سبيتش بان تاغن هاي ما قرتي حربان وحي بركي وايدين شيغي مريكا وا او شيغي دولدا غلبيت كا او شيغي انغريسكا وا او شيغي وردل كينا حداد غعمت كو هيسان او تخيامتين شريتو وردا عد كو نقدا ور ديمقراطي كو سميا وردل كينا حدود كينا قف اد سين كرتان او محكمه كو سين كرتان ما جرتو دل كاست حدود بو ليهي دل كاست بدو ليه اسغا اسكل حلقه فيريه مريكا نو حق فيري دولتها قلبتك حق فيري دولتها يوروبيان حق فيري يو انا وحق فيري قرم مد مد وحق فيري وادي دين سرتيني يسياسه ديني يي خائن مديني يتوغ نمديني يي كوربشن كيني ايام بنانك سو دغايا ميل كاستر فيديو ابروف من تيبا شعب كي لا قيبسنيا انا عبد الله فرماجه يي نيك مغارده مقدشه ايدين فديه oraaliga ka noqday oo mooday in Soomaaliya khiyaam ahay oo mooday Soomaaliya in maxay ahay tarubad u soo dhiciyay ma garatay raadi muqdisho laga afduubtay ma garatay anaga faa'iido maxay tan noo dhigahay iska dhigahay nin wadani ah inta uu dalkeena u xaraashtay khayraadkii badaha uu wareejiyay kullin waa in la qaybsanaya maanta Soomaaliya soo diyaar garooba qaybiya anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo I don't care ani isku qabil baan nahay walaalkay weeye ilma adeer baynu nahay bal qabu isiya laag bu isiya no way waxa iga qiimo badan dhulkayga hooyo oo xurriyad ii noqoto waxa iga qiimo badan dhulkayga hooyo oo halta ka laga qaadan waxa iga qiimo badan Soomaali oo walaalowdo oo midowdo cadawgood oo heshiis oo gacmaha isqabsato oo dowlad caadil iyo madax bannaan sameysato ayaa iga bannaan ayaa iga wanaagsan كان قفنا قبرجي ميل قلاي إن هذا نقبرجي لم قلاي قبيلنا قبرجي لم قلاي نف كعمر جوجا في الله فردي وقت جيس لما هذا ما جع فرماش وسخي الصومالية بهول كمان تجليي قبر ميل قلاي هذا يدي شيء شركة رايا شركة رايا وركي جو عديها نبدي نورال بانا سي بي بي بانا دت كان عاينا العق بانا راس وسينا كلا يعني جاي عاين horaad ii aydeen oo intee oo lacag leeyu kin soo siiyay dagaysta waxaan idin shidahaya west clara idin shidahaya waa ninkii 1991 kii haystay maxay ahayteen ee maxay tan ciidamada NATO ee mareykanka dagaysta dhigiina ku dhigaysta markaan idin shido oo helen gelinto idin shidana waxaan idin tusinahaya oo facebook ee profile ku yahay heek maxkamada heek icj maxaa loo sameeyey maxaa loo furtay yaa ka dambeeya siyaasadda loo furtay maxay tahay profilekaygu ku jiraa kala baxa waa idiin soo dhigay qofkii ingiriis yaqaanana waa inaa fahantaan qofka ingiriiska aqoonina qofka ingiriiska qabo ha u turjubaano dhegeysta annaga jaahiliid minihiin nalama khiyaami karo tuuga haddaa soo dirsateen annaga ka aqli badan ku horeeyay dalkeena inay xaraashtaan for it tv the world is thinking what happened in 9/11 is we didn't have a strategy we didn't have bipartisan agreement we didn't have American understanding of it and we had instead a policy coup in this country a coup a policy coup Some hard-nosed people took over the direction of American policy, and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went back there to see Don Rumsfeld. I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s. All this is in the book. And I said, am I doing okay on CNN? He said, yeah, fine. He said, I'm thinking about it. He says, I read your book, and... He said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, I just want to tell you, he said, nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody. He said, I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that?
I said, well, sir, thanks for reading my book. And, he said, thanks. That's all the time I've got. Really? And I went downstairs. I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know, he said, sir, we're going to attack Iraq. And I said, why? He said, we don't know. He said, I said, well, did they tie Saddam to 9/11? He said, no. He said, but I guess it's they don't know what to do about terrorism. And so they think, but they can attack states and they want to look strong. And so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And, you know, it's like that old saying, he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq? He said, oh, sir. He says, it's worse than that. He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran. I said, seven countries in 5 years. I said, is that a classified memo? He said, yes, sir. I said, well, don't show it to me. He was about to show it to me. He said, because I want to talk about it. And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Under Secretary of Defense for Policy. It's the number three position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, if you ever get to Washington, come look me up. They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way. And I was bored in the Pentagon. And I thought, I'll just go, who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in. And I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm. And he said, well, yeah, he said, but not really, he said, because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't. And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, but one thing we did learn, he said, we learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us. He said, and we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us. And it was like, you know, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly, a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean, the purpose of the military is to start wars and change governments. It's not to sort of deter conflict. We're going to invade countries. And, I my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq.
Because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Pearl the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who... It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad if you're a Democrat at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there? Why are Americans dying in this region? That is the issue. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلي يا هاي اللي كان وعن المريكنة واتليه الناتو المريكن كهيستي 1991 كي مجي إيسا نوحالي هذا أول إسلي كلارك بالله يا هاي بالي هذا مجي إيسا ورتو حلي يا هاي هادو نولي يا هاي إلهي عافمات هسيو أمر داري عافمات هسيو أصغو كلام مريكن كجيره ورنتو اوش ايغا هيا دولة دي سي يدالك مرايكن كرنتو اوش ايغا هيا كلا لهاد لهاي دباتة دلوق جيسان هيا دلالك إن او سنتيقا يلوغو دولة هيا واللالين هيا واللبوب هيا واللحسوق هيا وان ريزنا لو بربورين هيا نيكاون بغي إيسو حالي هذا وليس لكرارك كلارك بالي رادا واتليه ناتو 1991 كي مكيسو باري لبربورين هيا وقوان كوغاري مريكان إنو بربريو يا دولدها يروبيانكا إنا يوود بربريان دالكا صوماليا قاربكي صوماليا إنو بربريان إن وحوكاهو ماري هذا الكيسة هذا فصيران كرتان نين وزيرك كوحيقينك قاشان ديك مركاس مريكان كاها ومجي إيسا ليرادو مستر بول والفوتس ليرادو أيا وحوكو يري أنك هادان مريكان نحاي ووزيرك حيقينك قاشان ديك 1991 كي أنها تقول أن دولة مريكن كو أدونك قوة ديسان هاي وقوة أدونك أنها قوة وين هاي وحانكو أنكو غارني شانسن إلاي تومن سنو إنان دل مسلم أه إنان بربرينو تدك إسلام كا الريزن إنان قدونو أن بربرينو قران كودة أن بربرينو سي أو سنو غصو نولانين دل كراشية ميدو غصو فيتي سو سن أصو نولانين أيان كغارسينينا inaan burburino todobaad wadan oo markaa calaamadeysteen oo ku aan ku gaareen dawladda Mareykanka iyo dawacada Yurubiyaanka ah ilaa waa dawacooyinkiis asaafarta ugu yeere haduu yiraahdo maanta waxaan ku duuleynaa Kenya hore ka soo duulayaan haduu yiraahdo maanta waxaan ku duuleynaa Afrika hore ka soo duulayaan ayaga ugu horeeya waa dhil ay wada galeen waaye waa heshiis u wada yaala waaye Mareykanka يدوعوينك يوروبيانكا دالكا يوروبيانكا دولدها يوروبيانكا قلبات كان ليرا تدبا ودن أي علامة ريستين تدبا دا ودن وحاكم دو إسلانا أو مسلمين وعدو الصوماليا وعدو الصوماليا لكي مسلم تنمو إتقو حشمين يسماله إتقو قرب استاقة يسماله إت محايا هايتين إقو إلاشان يسلم جرتوب أيّا عدو الصومالية أنّكو دين إسلام هاي وهل دين ودن هاي ومسلم كان هاي سيدي كريستن أوليهين سيدي ديمك كالا أوليهين أيّا وحان ودن هاي مسلم تدوا دا ودن مرك العلامة ديستي وحاكم دا هاي محاية هاد يمن وحاكم دا هاد عراق وحاكم دا هاد سوريا وحاكم دا هاد ليبيا وحاكم دا هاد صوماليا
waxaa ka mid ahaa Suudaan, waxaa ka mid ahaa Iiraan. Toddobada wadan ay u heshiiyeen muumintiga uu ninkan ka xanaaqsan yahay, ilaa waa Maraykan, waa nin Kristaana, waa nin caddaana, wuxuu ka xanaaqsan yahay ama uusan raalla uga ahayn dowladda Maraykanka dhibaatada dadka ay u geysanayso, dhibaatada dadka Islaamka ah ay u geysanayso oon waxba loo geysan, ay daldan dowladdan qaran dhan ay u burburinayaan, ugu duulayaan may garata. Marka waxaa intaa loo burburinayaa, barkee waxaa la diidayaa dowladda Raashiya intay markaas way liidatay, intaysan quwaddeeda soo noqonin, oo markaas iyadu markaa dowladda Raashiya ay garab istaagin dowladaha ay burburinayaan oo ay u hiilinin oo ay maxayd garab siinin, ayaa laga hortegayaa intay burbursan tahay, quwaddeeda hoos u dhacday, aysan dowlad iyo dad masaakiimiin aysan u naxariisan ama aysan u hiilin, aysan awoodna u lahayn intay maxay ahayta ku soo noolaanin oy quwaddeeda ku soo noqonin, ayaan ka gaarsiinaynaa bay markaa shirka ku wada galeen. Ninkaana maxay ahayteen uga xanaaqay waa ninkii haystay maxay ahayteen ciidanka NATO 1991-kii, magaciisana waxa leedahay Wellesley Clark, waa nin Maraykana, waa nin caddaan, waa nin bini aadana, calshaan bini aadannimada ayuu fiirinahayay dowladda yaryar ee Islaamka waxaa loo burburinahayo, bini aadannimo u hadlahayay, uuna uga carooday, uu arrintaana uga hadlay, may gartay. Marka waxaan leeyahay haddaad noo ma garatay nooloo baan ku leeyahay Wellesley Clark leeyahay, taasi waa mid. Waxaan kaloo idiin shidahayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ahay ee maxay ahayteen magaciisa la dhahayay Bill Clinton, xaaskiisa oo ahayd Sarah Baudishala, waa khalday wasaaradda caafimaadka mayn wasaaradda arrimaha dibadda, ma gartay oo dhowr jeer usoo tartantay inay madaxweyne noqoto, ee magaceeda la yidhaahdo Hillary Clinton. Waa maxay ahayteen maribwadii uu ninkan uu maanta soo baxay Sheikh Shariif asoo wadaad isku sheegahaya, ila waxaan ognahay wadaadadeenna waxaa xaaraan ka ah inay dumarka gacanta ka salaamaan, waa diinta Islaamka, uu diin Islaam ku soo galay, maxay ahayd ku dagaalamahayay maxay ahayteen diin Islaam, wadaad dugsi qur-aana uu ahaa, may gartay, uu ilbaxnimo mooday inuu gacanta ka salaamo in madaxweyne laga dhigo, uu diintiisi uga fogaaday, uu gacanta ku salaamay Hillary Clinton. Sheikh Shariif la soo gamay, ninka shalay hadlahayay ee sharayta markuu badda la iibinayayna aamusna, intii badda buuqa ku jirtayna aamusna, ee ku soo gunaanaday aniga waxba kama ogeyn, aniga waxa kama ogeyn, ee shalay qudbeynahayay, ee iska dhigay xalay dhalay, diintii wadaadnimadii dugsi qur-aannimadii diintu ku dagaalamahayay, shaatiga diintu shaqda ku galay, ciyaalku ku leynaa dhiig ila dhiig bufraha kula jiray markay Maraykanka iyo maxay kaxaysanahayeen ama Kenya la geynay ama Jabuuti lagu soo carbinahay, marwadii uu gacanta ka salaamay, kursigaa lagugu saaro asoo wadaad gardheera ahaa oo waddanka weligii wax ka soo qaban oo sekretari waddanka Soomaali ka soo qaban, ee dhar loo soo geliyey ee madaxweynena looga dhiga annaga, marwadii Hillary Clinton uu gacanta ku salaamay, ayaan idiin shidahayaa oo caddaynaysa argagixisada dalkeenna ku jirto, yaa ka dambeeya, yaa lacagta siiya, yaa fandhigareeya, yaa soo abuuray markii ugu horreysay, yaa soo abuuray dhegaysta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Alqaacida. Hillary Clinton oo su-aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen isla markaana maalgeliyeen Alqaacida si ay ugula dagaalamaan midowgii Soviyeti, iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan: I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet. Aynu xasuusanno dadka aan maanta la dagaalamayno Alqaacida waxaynu maal gelinay oo aynu samaynay 20 sano ka hor, waxaynu u abuurnay Alqaacida
sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray ruushka midowgii soofiyeti. Midowgii soofiyeti waxay ku duuleen xilligaas afghanistan, maraykankuna ma doonayn inuu arko midowgii soofiyeti oo xukumaya bartamaha aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabannay shaqo adag. Madaxweynihii maraykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha kongareska oo ay xilligaas hogaaminayeen dimuqraadigu, waxaana uu yidhi arrintu waxay u egtahay fikrad aad u wanaagsan, aynu la macaamilno oo aan kaashanno ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo milatariga Pakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin, kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Arabiya iyo dalal kale, kuwaas oo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula dagaalanno midowga Soofiyeti. Markaas waan ka guulaysan karaa midowga Soofiyeti. Hawshanna waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno midowga Soofiyeti. Bal qiyaasa waxaa dhacay markaan hawshii fulinay. Soofiyeedkii waxay sameeyeen dib u gurasho, mujaahidiintii ayaa ka adkaaday midowgii Soofiyeti, kadibna midowgii Soofiyeti way isaga baxeen Afghanistan sababtoo ah Soofiyeedku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar, taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii midowgii Soofiyeti. Waxaa jira dood adag oo oranaysa in Maraykanku uu sameeyey Alqaacida Daalibaan ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino midowgii Soofiyeti, laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay, sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Alqaacida oo ah wixii aynu inagu beernay waxaan uga soo tagnay Pakistan, waxaanuna Pakistan si dadban ugu niri idinku sidaad doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiina, taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiijo oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Alqaacida iyo Daliban, sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo milatariga Pakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaana haysata kalsooni la'aan weyn. To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, sida runta ah Maraykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii midowgii Soofiyeti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keenay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Pakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stringers iyo wax kastoo kale si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan midowgii Soofiyeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Soofiyeetina way isaga baxeen Afghanistan, annaguna waxaan dhahnay macal salaama, sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Pakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Waqtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fikirin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhalusnay midowgii Soofiyeti. Kadib dhicitaankii midowgii Soofiyeti waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen. Wakana waxaa ka hadlaysay maasha allah waxaa ka hadlaysay marwadii Bill Clinton, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, xaaskiisa ahayd ee marna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton, oo ka hadlaysay inay argagixisada Al-Shabaabka, Al-Qaacidada, xagjirka wadaadada xagjirka inay ayaga Pakistan iyo Afghanistan ku abuureen. Marka way faraxsanaayeen, waxayna u abuureen midowga Soofiyeti inay maxay tahay ku dilaan oo looga saaro meesha
oo ay maxay ahaayeen iyaga ku xoogaystaan ayay siyaasad ahaan maaragtay ay u abuurteen. Daas weeye ayagu inay istaarti gareeyeen oo ayagu abuureen oo ilaa haddana ayagu lacagta siiyaan kana dambeeyaan. Nagaratay argagixisada xag jirka ah, taasna micnaheedu waxa weeye nin kastoo argagixiso la shaqeeya ayay wataan. Dal kastoo argagixiso la shaqeysa ee maalgelisa ee hub siisa ee lacag siisa ee qaraxyo siisa ee maxaytan caawisa ayay ku xiran yihiin alliance leeyihiin. Taas ayaa maxay ahayteen cabdeenteedu ah. Day garatay Jabuuti baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, raggan xamar jooga iyo ragga gobollada jooga ee iyagu wataan oo iyagu hogaaminhayaan oo beesha caalamka hogaaminhayaan waa ragga xagjirada al-shabaabka alqaacidada fandhigareeya oo ayaga rantisi kara suwa jabhaddii waddanka burgurus ay ka mid yihiin. Daas weeye ay ula shaqaystaan ayagaana abuuray, ayagaana ilaa iyo hadda ku jira lugaha kula jira argagixisada raalloga ah dalalka islaamka ee muslimiinta ee wadamada soo korahaya ee dalka Soomaaliya. Markee muslimiin waa la wadayahay, carab waa muslim, maxaa loo geeyin waayey? Waay Soomaaliya keliya loo geeyey, waay Soomaali 30 sano ay dimuqraati ugu diidan yihiin, waay maalin kasta qaraxa uga dhacaa, waay UNK ay u qiyaameen dalka Soomaaliya calashaan muslim baa teko labo, waxaa lagaa dhigay sumcaddaadii baa lagu ciyaaray, waxaa lagaa dhigay dalka Afrika geeska Afrika inaad khatar ku tahay. Marka argagixisa lagugu abuuray adiga Soomaali kula ah, jinsiyad kula ah, maalin bashaati kuu soo qaadanaya dadkaaga laynhaya, maalin badiin kuu soo qaadanaya dadkaaga xasuuqaya, argagixiso qarsoon ayay kugu abuureen, ayagaana lacagta siiya, ayagaana hubeeya, ayagaana qaraxyada siiya, ayagaana maalgeliya. Daas waa marka idin dhegaysiinaa bakarsa. Waxaan kaloo idin dhegaysiinayaa dhegaysta Cabdixaaq waxyaalaha aniga bariskeersi been dadka uguma dhego khiyaamada badda Kismaayo ee Jubbaland ee Kenya loo jaray khiyaamada ku jirta ayaa idin dhegaysinaya markhaatigeedaan siinaya. Dadka futada ruxayow, dadka maxayteen u ogolaaday Kenya in baddeenna qaybtii khayraadkeenna batroolkeenni somo oyalka shal in la siiyo. Adeer waxa weeye Soomaali ma khiyaami kartaan, Soomaali ma been guuri kartaan, Soomaali been musheeyi kartaan, may karteen. Marka waxaan idin dhegaysiinayaa Cabdixaaq xaakimka ICJ noo fadhiya ee magaca Soomaaliyeed dhegaysta Soomaaliyeed Soomaaliye dhegaysta dhegaysta xaakimkeena dhegaysta dhegaysta baddeena dhegaysta. Mr. President of the General Assembly, Mr. Secretary General, Excellencies, ladies and gentlemen. Garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee maxkamadda cadaaladda adduunku waxa uu soo saaray go'aan u gaar ah maadaama ay jireen arrimo uu kaga aragti duwanaa garsoorayaasha xukunka, taasoo ku saabsan xukunkii ay shalay gaartay maxkamadda cadaaladda ee la xiriirtay muranka u dhexeeya muddo 7 sano ah Soomaaliya iyo Kenya, ahaana dhanka sahoodinta badda ee labada dal ay isku hayeen. Cabdiqawi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee maxkamaddu waa Soomaali, soo hogaamiyey maxkamaddan dacwadanna ilaa iyo bilowgii joogay. Sida ay jireynayaan qodobada 57-aad ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 96-aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka maxkamadda soona baxay 1978, waxa uu jireynayaa in garsooruhu aragtidiisa si gaar ah u soo saaro haddii uusan ku qancin go'aanka maxkamadda. Warbixinta waxaynu ku gorfayn doonaa ama ku eegaynaa 12 nuqdo ama qodob oo uu garsooruhu soo saaray, kana muuqda dhammaan eedaha iyo daliilaha uu dul istaajinayo go'aanka maxkamadda. 1. Garsoore Cabdiqawi waxa uu ku raacay maxkamadda
diinmada sheegashada kenya ee ahayn iyada iyo soomaaliya lahaan jireen xuduud badeed lagu cabiray loona raacay cabiriddiisa loolka isbarba socda laba waxa uu ku raacsan yahay maxkamadda diinmada ay diiday dalabka kenya ee ah in maxkamaddu ay ku cabirto xadka labada dal cabirka loolka isbarba socda taasoo ay kenya u aragtay in lagu gaari karo cadaalad saddex garsoore cabdiqawi waxa uu u arkaa maxkamaddu inay raacday xariiqda toosan ee lagu cabiro badaha marka ay xadeynaysay biyaha qaranka aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba intaas waxa uu ku tilmaamay mid waafaqsan qodobka 15-aad ee heshiiska caalamiga ee onclos hannaanka saddexda heer ee maxkamaddu ay u isticmaashay xadeynta iyo tubta toosan ee maxkamadda balse wuxuu sheegay inuu ka gowshaysto habka doorashada tiirka elelada ah taas oo uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn xeerka badaha iyo fiqiga qaanuunka ah afar waxa uu sidoo kale sheegay in diidmada qodobka 4-aad iyo 5-aad ee xukunka ay ku salaysan tahay habka loo fuliyey saddexda heer ee loo cabiro badaha waxayna u muuqataa inaysan garsoorayaashu ku kala aragti duwanayn mabaadi'da waaweyn shan cabdiqawi waxa uu diiday waxa ay maxkamaddu ugu yeertay hannaanka samaynta juqraafiga ballaaran taas oo maxkamaddu ku sheegtay farqooyinka 164 iyo 168 ee xukunka wuxuuna ugu yeerayn arrin uguba xeebaha soomaaliyana aan ku habboonayn waxa keliya ee laga fahmayana ay tahay ujeedadu waa habeen garsoorku ku samaynayo hannaanka juqraafiga lix wuxuu kaloo sheegay inuu la yaaban yahay faragelinta maxkamadda ee khadka aagga dhaqaalaha baraxa tiran iyo qalfoof qaaradeedka wuxuuna ku sheegay maxkamadda ciwaanka ay samaysay ee ahaa samaysinka juqraafiga iyo saamaynta uu ku leeyahay loolanka kala fog inay tahay erey bixinno aan horay gebi ahaan loo adeegsan toddoba wuxuu sheegay in xukunka maxkamadda meelo u baahan doono fasiraad meelo qaarna la tixgeliyo duruufo siyaasadeed isagoo raaciyey in qariiradda tirsigeedu yahay 12 laga yaabay in dhinacyada ay ka abuurto buuq cusub taasoo uu ka wada dhaliil maxkamadda uu jeedinayo sideed dooda cabdiqawi oo ahay 15 wuxuu ku soo gudbiyey aragti qaanuuneed iyo doodo xoog leh oo maangala taas oo laga dheehan karo daaciisa xagga qaanuunka iyo lixlajacle xagga dalkiisa uu ka qabayntaba sagaal wuxuu dooda saldhig uga dhigay heshiiska onclos ee badaha caalamiga qodobkiisa 5-aad fikriga qaanuunka xukunno hore ee maxkamadda caalamiga ay gaartay iyo dhacdooyin uu goobjoog u ahaa 10 xukunka maxkamadda ICG xukunno ay horey u gaartay ICG guddiyo taxkiim oo ay ka soo saareen dowlado ayaa dooda cabdiqawi iyo soomaaliya taageerayay walow kuwo kalena ay maxkamaddu ka soo xigatay xukunkeeda 11 wuxuu tusaale u soo qaatay cabdiqawi xuduudaha yeman iyo eritrea oo yeman dalabkeedii ay maxkamaddu diiday halka uu sheegay in ay soomaaliya la timid meel aan shaki ku jirin oo cabirka laga qaado kenyana ay waxba keeni weyday dalabka soomaaliya in la qaato inay haydna ayuu halkan si cad u sheegay 12 ugu dambayn wuxuu soo qaatay dowladaha qatar iyo baxrayn nikuriya iyo colombiya liibiya iyo tunuusiya kamerun iyo nigeria mayamar iyo bangaladesh hindiya iyo bangaladesh isagoo sheegay in maxkamaddu ay ka leexatay habka maxkamaddu ay wax ku xadeyn jirtay wuxuuna ku taagtaagsaday in heshiiska kenya iyo tanzania ee biyaha kenya lagu soo galay aysan soomaaliya wax shaqo ah ku lahayn ayna ahayd inaan haba yaraatee soomaaliya laga qaadin wax dhul ah oo aan loo cabirin kenya ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culumta shareecada soomaaliyey cabdiqawi waa ninka magaca soomaaliyeed noogu fadhiya ICG cabdiqawi nimanka xaakimiintu ka mid yahay cabdiqawi waay uu u diiday barkee dhulkii annaga aan lahayn baddi annaga aan lahayn oo soomaaliya lahayd ayuu diidan yahay in loo jaro kenya qayb laga siiyo waa nin soomaaliyeed waa oday soomaaliyeed waa wadani soomaaliyeed waa xaakim taa ogaada marka in ilqiyaam hayay taa ogaada in ilqiyaam hayay cabdiqawi hadday meesha daacad ahaan lahayd oo si xaq loo qaybin lahaa maxkamaddan ICJ ah kama hadleen mana daliileen may garatay barkee waxa weeye waad maqlaysaan dhegihiinna annaga iyo tanzania shaqo iskuma lihiin badda soomaaliya soomaali baa iska leh
كيا شقكو ملح تنزاري نمسو ده قلي كرتو بدي سومالي بدي كيس تنزاري شقيسكو ملح وكا مركب ما دام سيدي مركي هوريتو أي قرصارك أو أهيد أي كله حطي أيو ديدي عبد قوي عبد قوي وأضي سومالي سومالي إذا جيست وعيالها عند للسنة هاي ما هينا كنت على للسنة هاي شوي خوف كاسان دي دني هاي مركي وين عن خوف كيد دبا قلا نو أنا وحبان بسا وحمد دوميو أنا قرن سومالية بان رادين هيا سومالية ولا لو دان رادين هيا سومالية حرو دان رادين هيا سومالي أو محي أهيت الحدودين دي حرة رادين هيا سومالي أو اسكوتي مادة أو حق دي إيا محيت الرمي هدي إيا ودن كودي إيا نول كودي إيا شعبية دود أن حدان رادين هيا أرون كير قبيلاني فرقيت أنا قا إيد البالي رادا إيد العبد الله فرماتشالي رادا أنو إيد البانا هاي شخصية بانا هاي سومالية كسوجيتو كل طاي سوماليا حق بان ولي هي دلكي وحيالها وكو خلدن هينا ان ان دو خلدن هين وحيالها لو خلدن هينا ان ان دو لو خلدن هي وحق بان ولي هي ومقدس اجرتي دتك بعدين هيا دقم مرا سي بي بي ده محمد فرماجان جعلنا هي نك ودنك ايبيي ودنك عراشه هي ان جعلنا هي دتك ان ده عنجد او ساره هي حياسين تبنت شيغ هيا بنت كوب مهيت كود بالدغ هيا شعب كسومالي بينها وشيغينا من خلت كرتان من خيام كرتان نو مور خيامو نو مور خيامو اتك عقلي بنتينا ما جرتو الكو نغه ودا دحيا هادات اسق جعشينين فرماجي راتسدا اسق حمبارتا لكن دلك سوماليا او كينيو قيب وسي انغه نو ما حياسين كرتان نو وي dalka Soomaaliya Soomaali ba iskale shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale ma bixin kara asaga mana ku dhawaaqi kara asaga mana siin karo guri uu asaga leeyahay ma ahan alaab uu asaga leeyahay ma ahan dalka Soomaaliya shacabyada iskale daawey midan ka hadlay taawey midan ka hadlay waxaan rabaa markii inaad ka jahay محكمة ICJ أيام إذن أب إذن كان عادين حياة محكمة دي شلا يحكمته وين وحكمة جيران وين وحكمة جيران وحي شلا يتكين يحكمته وين وحكمة جيران من يلينو محكمتنا معهن حتى إذن شيء ICJ هيك محكمة محكمة معهن وين وحكمة جيران سومالية بدي اللي إذا كاسكلي سأصور نعسل إذا كيدين تلا شلا يبيهت NFD nima Soomaaliyeed bixiyeen nima Soomaaliyeed bixiyeen oo in Cabdirashiid aabihi bixiyay Umar Cabdirashiid ninka afka qalloocan leh ee calooshe weyn leh ee futada weyn leh ee passport Canadian ka haysta ee dalkii Soomaaliya seal gareystay aabihi ayaa NFD bixiyay iyo ninki kale to igaal ayaa bixiyay NFD waa dhul Soomaaliyeed dhulku ka imaaha Ingiriiskeen u sii heen ما قرتي مركتن ما هم بدان NFD أو كلامها مك دمر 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 كيسو طلع عنك حرام لجوسو كوريا دل إلا ال يبسو لجوسو كوريا أصلاً حرام بون نقطة داس ويا وطن كوي يبسو ويا ما فهمتي وأكل أبي لجو مديرين وطن كوي يبسو ده لجو دلي قام بو كوبحاي كنا قانو كوبحاي أفق الله قام بو كوبحاي نكالوش وين لي الدولة كيرد الخيامي باسبور كيرد الهيستا دلكي سومالي كيني وحراشي هيا بوق دلكي السومالي النقليي كل في النعيد كير وين عبد الرشيد وعمر عبد الرشيد ما قرتي الدولة كيرد إنا يكون في رسطة دلكي نائب ستين عشور دلكي كيرد هذا الصيني ريفيو كيرد عشور تيدا الصيني لغولنا حساب تامين باسبور كيرد الجيب كو جيرو دلكي نحن حراشي سي عرب نفط دو دي بن ايسيد او امارات كدن بيسيد او دلك حراشي خوره جبل كجرتي يا تبلان الا يبدن اد بيسي دولته كيردا وينك ولا حساب تنتا عن شورتي دلك سوماليا ايب كات ايب ستي خولها كاسو غلي حمتده كاسو غلي وين ريفيو كندا كوغلا حساب تنتا هدي كرن باسبور كاشتان عمر عبد الرشيد دا كوشيديا فدما كل آباد يهويدات وين عبد الرشيد وعمر عبد الرشيد لك آبيس نوينك مهت NFD ديبي إنجريسك أصحيحي
ingiriiska nooga xoogay kenya ilaa kenya anaga nagama xoogin may gartay ingiriis baa nooga xoogay haddana ingiriis iyo maraykan iyo dowladaha galbeedka yurubiyaanka nooga xoogaya baddeenna khayraadkeena in loo guuyo watabtii aabihii uu dalka u iibsaday uu dalkii soomaaliyana u iibsanooya may gartay waxa weeye marka waxaan idinka jaahil bixinhayaa maxay tahay maxkamada heeg maxay tahay maxkamada i c j ma maxkamad xalaal ku timid baa ma sharci adduunka u dhexeeyaa mise waa siyaasad baa loo furtay maxkamaddaas waxay u furan tahay siyaasad danaha maxay ahayteen dowladaha galbeedka iyo maraykanka danahooda ayaa loo furtay maxkamad u dhexaysa adduunka ma aha may gartay marka maxkamaddaas la sheegayo iyo nimanka xaakimiinta ah see lagu keenay yaa ka dambeeya yaa furay yaa approver gareeya waxyaalaha xukunka ay ku bixinahayaan yaa gohead siiya anaa idinla qaybsanaaye sheerin gareeya wax daba laga dadanhaya i c j damba ma jirto xaqiiqdan ka hadlahayaa profilkayga ka qaata i c j waxay tahay waa soo diray facebookaa soo dhir may gartay hadduu maraykan iyo dawacooyinkiisa yurubiyaanka ay moodeen dadka inay ka caqli badan yihiin oyna khiyaami karaan oo kenya baddeennii maxay ahteen nooga goyn karaan oo nooga afduubi karaan waxaan leeyahay maxkamadda i c j ah waxaaraan xukunkii shalayto wax ka jirana ma jirto mana aqbalayno ahay kow waxaan idiin sheegayaa marka i c j see lagu furay yaa furtay siyaasadda ka dambaysa maxay tahay yaa approver gareeyey xaakimiinta xukunka goynahaya yaa ka dambeeya xukunkaas oo ansixinahaya aan idinla qaybsanhayahay soo dhowaada sheeringareeya sheeringareeya waa inaan wixii aniga fikradayda ku jira wixii aan idinkaga xoogagaalsanahay waa inaan idinla qaybsadaa maalin kastana waa soo geliyaa ilaa dalkayga soomaaliyeed aan ka xoreeyo tuugada haysata una heshiisay waa maraykanka iyo dowladaha galbeedka waa arkayseen ibraahim kargooyo waxyaaluhu ku hadlahayay waa waxyaalaha hadda dalka soomaaliya lagu hayo waa waxyaalaha hadda ay hey ku kacday boobkana lagu hayo dalka soomaaliya in la boobo xeebahoodii kenya in loo boobo khayraadkii dalka soomaaliyeed in la boobo maxkamaddiina looga dhigaayo maxkamad cadaalada inay noqoto maxkamad aan cadaalad ahayn xaqsoor ahayn oy boobkaas loo soo diray wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu boobkaas loo soo diray oo u ansixinaysa dowladda kenya ninka dhegaysta waa ina wax kama jiraan mana qaadanayno xukunkaa shalay ku ritay baddana soomaaliya iskale maxkamadna ma ahan waxaa loo furtay siyaasad soomaaliya ninka qaramada midooba soo gelaya ninka maxay ahayteen human rightka soo gelayo kaleeto nimanka maxay ahayteen u n ka oo kaleeto ninka marka qaramada midoobay soo gelaysa ama qaramada midoobay waxa weeye waddamo isku jiro waay yaa marka soo xushay waddamadii ay ka yimaadeen ayaa soo xushatay dowladda marka waddankay ka yimaadeen ayaa soo xushay waa dadaa la dooranhayaa qofkii ay rabaan ayay waddankooda soo xulanahayaan kabacdi waddankii markay soo xushaan qofkay rabaan ayaa markaa ka bacdi waxaa ansixinhaya u n security u n security waayo waa shanta waddan ee ugu weyn ee annaga u n-ka nagu haysataa ee amarka adduunka fulisa ee wax kasta ayaga ansixiya ee approve gareeya waa u s security waa u n security ayaa approve garaysay inay xaakin halkan ka noqdaan i c j ah dhegayso waxaa approve gareeyey maraykan faransiis ingiriis iyo china iyo russia shantaasa approve garaysay waa u n security baa la isku yidhaahdaa ma gartay siyaasad baana loo furtay waxaa loo furtay marka maraykan waa waddan weyn yurubiyaanka waddamadooda waaweyn yihin ayagaa dowlad madax bannaana dhulkooda laguma suuxaad gudbi karo badahooda laguma suuxaad gudbi karo hantidooda looma imaan karo waxaa loo samaystay dowladaha yaryar ee isboobahaya in la yidhaahdo waa nilagu xaqsoorahayaa yaa approve gareeya maxkamaddaas markay wax goynayso
waxaa goynaya ninkaas xeer ilaaliyaha markuu maxkamadda yimaado dacwada qaado wuxuu la hadlayaa dowladdiisa. Barkee nin walba dowladuu ka socdaa, nin walba waddanu ka socdaa, sida uu nooga socdaa naga cabdiqaawi ninka maxaayeeta soomaaliga ee hayg noo jooga aysi noo jooga soomaaliyuu ka socdaa. Dhegaysta soomaaliye, waddamadoodii bay wacayaan, waxay leeyihiin kiiskaas ahaynaa saasay u dhaceen, maxaan ka dhahnaa? Maahan jaajad soo bartay sharciga, maahan maxkamadaha caadiga ah oo dadka u kala xaqsoora ee dibadaha ku yaalla, ee waddamadeenna ku yaalla, ee dadka maxkamadda u kala xaqsoora ay dowladda leedahay, maaha. Siyaasad baa loo furtay dowladdooda. Marka waxay la hadlaysaa UN ay la hadlaysaa, UN bay la hadlaysaa, UN security ay la hadlaysaa, UN security ayaa soo approve garaynaya. Waxay leeyihiin waa in xaakimiintaas sidaa iyo sidaa ku xukumaan dowladaha is haysta. Haddayaan dhaweyd waxaa dhacday Maraykan ma tegayo, haddaad wax kasta ku dacweysid oo aadad maxkamadda tagtid Maraykan ma tegayo. Barkee Maraykan wuu iskala weyn yahay, wuxuu og yahay maxkamad ay siyaasad u furtay inuu yahay, wuxuu og yahay UN security inuu ku jiro. Marka ma soo gelayo, dacwadiisana laguma qaadayo, mana beliif garaysna. Waa siyaasad dhegayso. Waxaa dhacday China iyo Filibiin ayaa waxay isku qabsadeen jasiirad. Filibiin maxkamaday tagtay, China way ku kacaseertay. Markay China waxay ka mid tahay UN security-ka, shanta UN security-ka ku jirtaa. Marka ma beliif garaysna maxkamadan ay sii jeeda, maxkamadan ay sii jeeda. Marka waxaa loo xirtay, kabacdina waxaa loo xukumay jasiiradda isku haysteed Filibiin baa loo xukumay, China gacantay ku dhuftay, may gartay. Marka waxa weeye arrintan baddan in maxay haytay gacanta loo geliyo Kenya, in dacwada la dhigo maxkamadda la geeyo, in badda Kenya wax laga siiyo khayraadkeenna, in shacabka Soomaaliyeed been loo sheego, loo been guuro, in Jubaland naloo qaato xoolo ah, cawaan inaan nahay naloo qaato. Waxa weeye waa lagu talagalay, because waxa weeye adiga jaalla Soomaali, anigu hadda gurigaygaan dhex fadhiyaa, taleefankaygaan idinkala hadlayaa, qof baa guriga ii soo galay, wuxuu igu yidhi gurigaaga anaa iskale idilay, anaa gurigan kula leh, anaa iskale, anaa he iskale. Yaa labadeena maxkamadda tegahaya? Marka soo qor, aniga iyo qofka gurigayga igu qabsaday yaa maxkamadda tegahaya? Ii sheega, Soomaali maryooleeyey, Soomaali khiyaamoy, Soomaali beenaalo yeelayo, Soomaali hunguri ku shaqeeyow, Soomaali tuugow, shacabyadooda marin habaabiyow, yaa maxkamadda tegahaya? Ma anaa tegahayo gurigayga degan, mise qofka iyiri gurigaagaan layaa tegahaya? Waxaa tegahaya maxkamadda qofka gurigayga igu qabsaday, laakiin ani maxkamadda ma tegahayo. Ani gurigayga anaa iskale, taleefankayga anaa iskale, alaabtayda anaa iskale, maxkamad ma tegahayo, may gartay. Marka Xasan Sheikh Xasan Culusow markii lagu leeyahay maxkamad buu geeyey, may gartay. Markii lagu leeyahay maxay ahayteen maxkamad dibaan geynay, maydkan magacay la wadaago ina farmaajoelkaha dheerdheer oo doqonkaho mooto shacabka inuu ka caqli badan yahay, tuugada isku soo xaantaadiyey habaaran, Sheekh Shariif la soo gomay tuuga argagixisada ahay oo shaati diineedka ciyaalka ku laayay, ee kursigana loo soo saaro macalin dugsi qur-aan ahaa, ee diintii ka fogaaday xaaraan u istaagay inuu daldasho dalkiisii inuu wareejiyo, ma ogi ma ogi. Maantana wuxuu leeyahay siyaasad baa ka dambaysayo, aamus baa la yiri, aamus baa la yiri, siyaasad baa ka dambaysay. Marka maanta inaan hadlo waa lay ogolaadoo waa lay fasaxay. Yes, waxaa ku fasaxay Ismaaciil Cumar Geelle, tuuga kursiga kusoo saaray, tuuga kusoo jara baray, tuuga ku dharbaaxa, tuuga adiga ku hogaamiya ayaa ku yidhi hadal beesha caalamka UN kii shalayta ku aamusay, ee kursi ku keentay, ee argagixisnimada kaa tirtirtaa ku tira hadal.
Kenya afutada u ruxaysay oo degan ka dhigatay oo maxay taad ku carareysa ku tiri hadal marka waxa weeye shalayto waxaad ahayd nin argagixisnimadii laga saaray kursi usan u qalmin la saaray tuug ah khaa'in ah may garatay ee lagu yiri aamus shariif la soo gamayo adeer tuug baa tahay khaa'in baa tahay argagixiyaana tahay haddee UN-ka iyo ismaaciil cumar geelle iyo kenya kaa tirtireen oo UN-ka kaa tirtireen oo maraykan kaa tirtireen argagixisadii oo kuwa qaramada midoobay iyo UN-ka xalana fari kaa tirtireen annagoo soomaali baa ku haysana wiilal soomaali baa gacantaada ku maqan argagixiyaa tahayd ayagaana ku soo maalgashtay ayagaana kursiga ku keenay daas weeyaan idiin leeyahay argagixisada ayagaa maalgeliya ayagaa kursiga noo soo saara ayagaa waddanka raba inay ku haraajtaan ninba ninku ka tuugaysan yahay ayagaa keensada UN-kaa keensada maraykankaa keensada dowladaha galbeedkaa keensada afrikaanka rentisikriska ah iyo kan caloosha weyn leh ee tuugaa lacagtii maraykanka ahayd ee maxay ahayte bedelahaya ee daraaga iibinhaya ee xaaraanta ku haysta xaafadda jabuuti ayaa wakiil dalkeenna ka ah ayagaasagaata wakiil uga ah sababta aawadeed wey wuxuu aamusay ee waddaninimo kama hayne wadaad tuug wuxuu ahaa argagixiyaa afgaduud sheekh afgaduud sheekh baas kula bixisay culusow iyo jinuqow la soo bax sheekh nimatii sheekhna waxa kama ogiti sheekh shariifo tuug la soo gamaa tahay dhegaysta soomaaliyeed waxa weeye arrintan marka waxa weeye xasan culusow geey maxkamadaa la yiri waddankeennii ayaan waxaan ka dhiganay baddeennii inay kenya leedahay ayagii kenya inay dhulkeed aan ku haysanno kenya waxay soo istaagtay anaa badda iskale reerkan soomaaliyeed ee maxkamadda ii geeyey lama gorgorta mahayo maxkamadna keeni mahayo qaaraddiina keeni mahayo cabirkiina keeni mahayo anaa iskale baddayda soomaaliyeed bikaase waxa weeye soomaaliya waxay iska dhigtay tuugadan wax magaratada oo in cabdirashiid uu keenay tuugnimada jubbaland iyo baddii inuu ku siiyo maxay ahayteen maxay ahayteen uu kenya ku siiyo jimlo ku siiyo waxa weeye waxaa la yidhi xasan culusowow maxkamadda geey xasan culusowow xildhibaanadii diiday dalkaana inay baddeennii soomaaliya tahay ee kasoo horjeestay kenyana laay waa laayay saada cali baa ka dambe ku jirtay xitaa xildhibaanaduu laayay xasan culusow may garatay nin kasta oo soomaaliya oo waddaniya oo diiday badda soomaaliya in kenya la siiya oo maxaad xildhibaanaha oo baarlamee ka diiday ninkaxaa suuqay ee gacantiisa ku laayay ee gacan ku dhiglaha calaamada laha kaa ifi oo musiibo allaha kaa ifi oo meel daraa laha kaa saara waa xasan culusow may gartay waxa weeye ninkan shariif la soo gamo afka gaduudan oo inka harta ku dhacday cambaarta afka ka gashayna ninka haraajiyey ee badda iibiyey ee xaraashay waa ninka futada weyn le aadmood cunug yar oo nacnac loo diido masaasadii loo diido afka qalloo alla in cabdirashiid cumar cabdirashiid inkaara kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay calaamad waaba kaa iftay cumar cabdirashiido dhegaysta badda waxaa loo geeyay marka maxkamadda waa siyaasad in badda loo geeya kenya in wax laga siiya khayraadkeenna inay wax ka hesha kenya kenya xanaaqday kenya diiday kenya ooyday waa been waa ruwaayad shicabka soomaaliyeed loo digahayo waa ruwaayad shicabka soomaaliyeed loogu been guurhayo waa been inta haddii la siiyo berina inta kaleta iyadaa qaadanayso sidii shalay NFD loo siiyey maantana badda inta kale inay qaadato ayay ku talagalaysaa wuuna hadlay ninkan kuukuyga ah ee tuuga ah ee corruptionka ee huuru wuu hadlay wuxuu yidhi anigaa dhammaysanaya siyaasad baan inta kalena u dhammaysanaya stiil wuxuu taagan yahay badda anaa iskale marka adaa gurigaagii maxkamad geeyey marka adaa gurigaygii maxkamad geeyey miyaa rabtaa marka aniga in adi kuu tahniyeeyo tuug yahow tuuga yahay tuugadu dhashay tuuga yahay tuugadu dhashay ma adigoo baddaydii gacanta ka saaray oo maxay ahaytee saxiixay oo kenya iga siiyey oo jubbaland kenya iga siiyey oo adu ogolaatay shacbiyaddii soomaaliyeed gada joogtay inay kenya diyaarad ku rusheyso oo adu ogolaateen maxay ahayteen kenya inaad siiso jubbaland dhul dhan ugu dartid NFD oo muran geliseen
ayaad waxaad rabtaan miya futada inaan kuu ruxo oon kuugu hambalyeeyo. Fawziyana waa tuugo, idinkuna tuugaa tihiin. Ma garta wax runta idin sheegaa la'dihiin. Tuugo waxaad tihiin maxay dhulkooda cunahaya, tuugo waxaad tihiin gurigoodii maxkamad geynahaya, gurigoodii maxkamad geynahaya oo wareersan. Gurigii adiga lahayd ayaad maxkamad geynaysaa oo nin kale rabtaa inaad siisid. May garteen marka idin hambalyeen maayo, musiibana ha idinku dhacdo, calaamadna ha idinku dhacdo, calaamad degdegana ha idinku dhacdo. Dalka Soomaaliyana ma hogaami kartaan, ma hogaami kartaan, mana ka yeelina UN-ka, mana ka yeelin qaramada midoobay ee maxay tahay keeya la jirta ee maxay tahay halna noo fadhida, iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka inay idiin dhiibaan nimankiinaan argagixisada ah oo Al-Shabaabka ah oo criminal organization-ka ah ee jabhadihii wadanka burburiyey. Adeer idin ka yeeli mayno, dalka ma hogaaminaysaan, khaa'in wadan baa tihiin, dalkana inta kale sii hartaad sii iibinaysaan, cid idin aaminaysa mal, khaa'imiin baa tihiin. arrintaasna boobkaasna waxaa dalka Soomaaliya ku haya waa Maraykan iyo dawacadahu wato, Yurubiyaanka iyo dowladaha Afrikaanka ee runti sikriska weeye. Dalka Soomaaliya waxaa lugaha ku dhegan ee maanta lugaha noogu dhegan ee Kenya dhulkeenna siinhaya ee maxkamadii beenta ahayd maanta xaq u soo baxday inaysan maxkamad jirta ahayn, inaysan maxkamad caalama ahayn, inay maxkamad dadka u xaq soorta ahayn, inay maxkamad been ah ay tahay. Maanta bannaankay u soo baxeen, xaqibaa soo baxay, xaqibaa soo baxay. ICJ cid aaminaysa male, wax ka jira male xukunka ay ku xukuntay in Kenya la siiyo 112, wax ka jira male. Badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh, badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ha yeelina, ha yeelina Soomaaliye, ha yeelina, khayaali weeye. Shalayta maxaad badda badda u hayseen? Haddaad bixinaysaan, haddaad dhulkii adigaa lahayd maxkamad geynaysid, shalay maxaad u qaylinayseen? Why? What reason why? Why aad u qaylinayseen? Why aad u buuqayseen? Why aad u calacalayseen? Why aad u aflabadis ugu yeerteen? Why aad ugu baroorinayseen? Dhulkaagii, gurigaagii, hantidaadii ayaa maxkamad la geeyey. Dadka geynahayana waxay iska dhigayaan wadariinay yihiin. Waa tuugooyin maafiya ah, khaa'imiin ah, waa jabhadii wadanka soo burburiyey. Khaa'imiin dalkaaga iibsanahaya weeye, dhulkaagii hooyo shuuba gelinahaya weeye, dhulkaagii hooyo shaki gelinahaya weeye. Ku qus qaata jaajka Cabdiqawi wuxuu ku hadlahay, haddaad caqli leedihiin, haddaad damir leedihiin, mise maxaa ma farmaajaan caashaqnayay? Nabad iyo nolol baa nahay, lacag baa nala siiya, maxamed baan caashaqnayay, wariyaa dhulka noo badbaadiyay qaranimada wax kasta ka wen doqon ilka dheerdheer ya maxamed caashaqan caashaqnayay. Waxa weeye ha ugu ooyine wariyaa qaranka iyo dhulka badbaadiya reer Soomaaliyeed. Soomaali maxamedey, qaranka iyo dhulka badbaadiya tuug dalkiina iibsanahaya ee u ogolaaday inuu haafki importantka ahaa ee gaaskaagii ee batroolkaagii ahaa in la siiyo Kenya lagaaga jaro, ku ansixiyey asaga maa iskale dalka Soomaaliya. Shacabiyadda Soomaaliyeed muu wakiil ka yahay maxamed farmaaje? Yaa asaga miyaa ogolaan kara asagoonan maxay tahay shacabiyadda suu ku indhisay dhul shacabiyad Soomaali leeyihiin inuu aqbalo uu ka ogolaado in maxay tahay 120 qaado? Ma asaga iskale waa jaahil, sekretari ahaan jiray, karaani ahaan jiray, dowladnimo aqoonin, tuug weeye, doqol la haystaa weeye, khaa'in wadan weeye. Ma garatay siyaasad waxba ka aqoonin, khibrad dowlad lahayn weeye maxamed farmaajo. Ma garatay waxa weeye maxamed farmaajo? Aniga ina farmaajaanahay, magaca dalka ku xaraashaysid ama dalkii maanta ceel uga ritayn waa magaca farmaajo. Soomaali maxamed ee qaybiya arrimo badan baan idil qaybsanhayaa. Ninkaa maxamed bannaanku isi soo dhigay, asaa bannaanka isi soo dhigay, ballan horena waa idinka ballan qaaday. Asagaa fiirinahaya actionkiisa, waxyaaluhu ku dhaqmo bannaanku isi soo dhigay, waa ballan ilaahay waa idinka ballan qaaday arrintaa inaa idinla qaybsado. Fraudku Maraykan iyo Kenyada ka soo sameeyeen asagiiyo naagtiisa,
سدو براي منستر كويمد شريف اف جدود اف شريف لسوغمي قشيمده اورورين هيا مريحانكا ودا فورره ودا دورن اورورين هستا دلك عيلك كريده هيا سببتو كرسي براي منستر او كيناي تا وايد كبلن قاداي اسار انت افيرين هيا وقتيغيدين تاغمتahay dalkii Soomaaliyana gacanta uu ka saaray banaankuuna u soo baxay maxamed farmaajo waa balan ilaahay taawayd ka balan qaaday hore aan idinku sheegay maalintaan maskaxdeeda ka maagaya idin la qaybsan haya qaybiya taawamit Soomaaliya ay maxamed farmaajo markii aad doorateen et shacab Soomaali ma dooranay tuugadii xildhibaanada ahayd ee qaramada midoobay xalana fadhiya yadan jiriyash xalana fadhiya iyo UN ka anaga noo keentay ee doorashada dadban ahayd ee doorashada tuugada ahayd ee doorashada afduubka ahayd ay gaaladu noo soo dilin dilayeen xalana fadhida Mareykan iyo Yurubiyankan iyo Afrikaankan iyo go'aan lagu soo gaaray in howlahooda u fulinayo wuxuu ku soo galay Ethiopia cadawgeena Kenya walaaladeena si fiican ii dhageysta dhageyso wuxuu ku soo galay arka kicisada la dagaalamaya wuxuu ku soo galay wadanka wax ka qabanaya wuxuu ku soo galay meegartay wuxuu ku soo galay daacad baa idin noqonaya kutubu gacan saaray gacan saaray diin ma yaqaano oo nin diin ku xiran male oo hadalkiisa iyo afkiisa isma maqlaan dhageyst fag buu yiri imaraad fag buu yiri asoo lacag raadinayo wuxuu ka degay sida ninka roble fixer la leeyahay roble tuug roble dragisti ayuu wuxuu ka degay carabta masar wuxuu ka degay sacuudiga asoo lacag doon ah asoo sadaqa raadisa sadaqadii carabta waxa uga soo qaatay midka aan hadda la leeyahay maxay ahayteen midkan hadda madaxweynaha isku soo sharaxayo oo safiir markaa ka ahaa magaciisa ii sheega soo qoray waxa liyaada Hebel Daahir no Hebel Daahir soo maro midkan abgaalka ee gruubkan ku jira Xasan Sheekh ee safiirka ka ahaa Saudiya ayaa lacagta uga soo qaaday lacagtii toksiga ugu tagay ee sadaqada ahayd ee fitrada ahayd ayuu ka soo qaatay Saudiya dagaist xaram uma tagin inuu soo ibaadeeyo uma tagin hunguriba u tagay Saudiya wuu ka soo laba kacleeyay imaaraadku u cararay dhageysta Soomaaliyeed markaa waxaa haystay Puntland midka weershahay Baafal isla degreen kiriniga la qay Cabdiris laab maxayada maxayada maxay ahayteen kii madaxweynaha ka ahaan jiray ee maxay ahayteen asagana prime minister ku uga tagay ee weershaha maxay ahayteen ayuu maxay ahayteen ayay isku arkeen kuwada ballameen inay isugu tagaan maxay tahay imaaraadka wuxuu soo maxay tahay soo saxay inuu imaaraadka ku wareejiyo DP World labada tikadood degada boosaaso iyo degada berbera lacag buu ka soo qaatay imaaraadka lacag ayuu ka soo qaatay asaga iyo midkii Puntland haystay weershaha aha degaysa Soomaaliya wasool abti hadana wuxuu saxiixay afarti bad Ethiopia uu saxiixay wuxuu yiri Ethiopia waa walaaladeen abi waa walaalkay abi waa walaalkay afarta kadood ayuu u soo saxiixay dalka Ethiopia degaysa wuxuu kasoo booday gaaskii siyaad barre ee waqtigaas intuu la saxiixay Mareykanka oo dhacay oo expire noqday ayuu haddana cusboonaysiiyay gaaskii shell iyo kanoko ayuu siixay oo gaar u siixay asoo baarlamaanka intaa keenin baarlamaankana ma keenin golaha wasiiradana ma hor keenin weli dukumeentigii asaga haysta futada ugu jira wuu ka booday haddana chain uu tiray wuu ka booday haddana chain uu aaday chain uu haddana wuxuu u soo siixay baddeena inay kalluunka ka daldalato baddi Soomaaliya inuu kalluunka daldasho diyaarado iyo waxbu kala soo siixday lacag bu ka soo daldashay turkigu tage waxbu kala siixday dalka Soomaaliya inuu marba dhinac u yimid
intaad dugumiintay asagoo haya baarlamaankana ma horgeynin, golaha wasiiradana ma horgeynin, weli dugumiintigii futada uga jira. Ninka noocaasa ayaad rabtaan miyaabad inuu idiin badbaadiyo? waxaa badda loo celinayay oo loo celinayay idinkaa maskaxdiina lagu ciyaaraya. Jaalla Soomaali reer dudaayow, reerka khayaaliga iyo beenta ku nool, reerka khayaaliga iyo beenta ku noolow, idinkaana la khiyaamiyo, la iska kiindaba meeraysiinahay. Ma garatay? Weligii kamuu hadlin Gedo iyo Jubbaland dhibaatadu axmed madoob iyo Kenya ku hayaa. Weligii kamuu hadlin axmed madoobana laba sano ugu daray asagoo asaga isdoortay iyo tuugadii Kenya dooratay. Shacabkii Gedo oo diyaarad lagu garaacayay weligii kama hadlin. wuxuu isaga kiindigahayay Kenya inay isku xun yihiin. iskuma xuma, lacagtii dalkay ka daldasheen ayuu Kenya la aaday. Kenya hanti baa u taalla. Waa khaa'in, waa khaa'in. Nigartay ayuu maantana idinkugu leeyahay waa ogolaaday. Wariye ayaa ku ogolaysiiyey inaad keliga dashiisa gaartid. Dhulka Soomaaliya shacabiyad baa kula leh, yaa ku ogolaysiiyey inaad keliga dashiisa gaartid ood ogolaatid, approve garaysid, yaa ku ogolaaday? golaha baarlamaanka ma kala tashatay? golaha wasiirada ma kala tashatay? niman khibrad le ma kala tashatay? yaa ku maadaa iska leh badda Soomaaliyeed, maadaa iska leh dhulka Soomaaliyeed? markaad u ogolaanaysid Kenya inay qayb qaadato, maya, waa khaa'in, tuug ah wey. Nigartay, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeey, hooyadiis maxaa ma farmaajo, hooyadiis oo cad ah oo labada lugood ka fariisatay oo indhaha wax ka arkaynin oo sariir ku ururtay ayuu Turki ku soo tuuray. Turkigu ku soo tuuray asagoo u awooday hooyadii inuu u sameeyo shaqaale ka yargaraysa, asagoo u awooday hooyadiis in si gaara loogu keergareeyo ayuu Turkigu ku soo tuuray. Shilina ma soo siinin, halkaas ayuu ku soo tuuray Turkiga, wax dhaqaalena kuma siiyo. Ninkaasaad waxaad ka sugaysaan marka inuu shacabka Soomaali u naxo, inuu u naxo cunuga yar, inuu hooyo Soomaali u naxo, inuu gabar Soomaali u naxo, inuu dalka u naxo. ninkaa habaaran ee hooyadiis ka soo tuuray dowladda Kanada, dowladda Kanada cayr bay ku qaadataa all the people. dowladda Kanada lacag bay siisaa, dowladda Kanada intuu ka kaxaysta iyadoo socota, iyadoo socota ayuu iyadoo sariir ku ururtayna ku soo tuuray. maxay Turkiga gobolku ku soo tuurayna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Adana. gobolkii hooyadiis joogto ay ku rafaadsan tahay Adana la yidhaahdaa Turkigay ku taalla. may garteen noocaasaad wax ka sugaysaan, noocaasaad weji ka sugaysaan, noocaasaad futad u ruxaysaan? habaaran ee stupidka, ee khaayinka, ee xoolo boob ku yimid asagiyo naagtiisa soo shaqo tegay iyo tuugada ku xeeldaamsan mooryaanta ee magaciisa lagu shaqaysanhayo, ee hostageka lagu haysto, ee neefka ah, ee neefka ah ee waddankii maanta ceel ka riday maxamed Farmaajo. noocaas ayaad leedihiin marka Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo lama yiraahdo maxamed baaliyada aabbahay magaciisa wuu idi ka hooseeya, waa dhimtay ii daaya. haddaad ilaahay taqaano, islaam taqaan, kolle ilaahay ma taqaano islaam, islaamkiinana waa idi ku yiraa islaamna ma tihiin. may gartay? waxaa igu ballana shabaqaygaa soo gashay, waxaa igu ballana magacii aabbahay wasakaysay, waxaa igu ballana dalkii Soomaaliya ceel baad ka ritay, waxaad igu ballana bannaankaad isu soo dhigtay inaan la qaybsado shacabka. abduunkana waa layga maqlahayaa, maraykankana way dhegaystaan, UN-kana way dhegaystaan. faroorka adiga naagtaada Maraykan iyo Kanada aad ka soo gasheen sababtaad prime minister lagaaga dhigay, tuugaan argagixiyaha laga tirtiray Ismaaciil Cumar Geelle wiilka u ah Shariif la soo gamay, sababtuu kaaga dhigay, sababtuu kaaga dhigay prime minister oo ragga kale kaaga jeclaaday, ayaan shacabka la qaybsanayaa. waa ballan ilaahay, waa ballan ilaahay. maanta xaq bay ii tahay inuu dhiggaaga xalaal ii noqdo. meeshii aan kaa rabaa taagan tahay waa ii xalaal inaan shacabkayga iyo dadweynaha la qaybsado.
soomaaliyey maxkamadaas waa inay wax kama jiraan si ICJ ha ka yeelina waxba kama jiraan xukunkeeda. Cadaalad maahan dhulkiinni iyo baddiinnii Kenya lagu wareejiyey. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka quwadda noogu faanay ee dalkeenna boobahaya ee sharciyadda beenta noo samaystay ee nagu bahdilahaya ee xaqa noo sooraynin ee dhulkeenna waddamo kaloo darsaanteennoo baahan khayraadkeenna u boobahaya calaamad inay idinka soo iftaa, in idin raaxa ku siixanin, inaad burburtaan. Itoobiyana waa burburtay. Waa ninkan Ingiriiska jooga ee John la leeyahay prime minister kana musiibo Allah kugu rido. Calaamad Alla kaa ifi, calaamad Alla kaa ifi. May garatay John Bidenow Maraykanna way burburi haddaad Soomaaliya burburisid, Maraykanna way burburi Soomaaliya haddaad burburisid. Xaqa Soomaaliya haddaad u xaq soorin badda Soomaaliya, Maraykanna way burburi, adduunkuna wuu burburi. Ma raaxaysanaysaan intaadna boobtaan oo tuuga noo keentaan oo argagixiso noo keentaan oo khayraadkeenni boobtaan oo shacabkeenni baahan yihiin oo washeensiyaal argagixisayaal nagu haysaan oo kribinaal nagu haysaan? Wax idiin hagaagaay mala, idinkani waad burburaysaan, waad burburaysaan insha allah bidmillaahi kariim. Rubaa idin sheegaya waa in laga noqdaa xukunka tuuganimada ay ICJ annaga noogu xukuntay Kenya, in dhulkeenni ay siisay maxti Kenya. Waa in laga noqdaa dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya. Kenya iskale, NFD Soomaali baa iskale, kuka iska male, Kenya shaqo kuma le. NFD waa dhul Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed oo tuuga ah, oo qaayin waddan ah, oo daba dhilif ah, oo meel xun ku baxay, oo cuquubo ku dhacday ayaa dalka iibsaday. Dalka badda waxaa iibsadayna cuquubo ayda ku dhacaysa. Hadduu Sheekh Shariif ahaa, hadduu Ina Cabdishakuur ahaa, hadduu Ina Cabdirashiid ahaa, hadduu Xasan Culus oo gruubkoodu ahaa, hadduu Maxamed Farmaajo Israaciye yahay gruubkiina, cuquubo ayda ku dhacday. Cuquuba ayna ku dhacaysay cuquuba iyo meel daran baad ka baxaysaa. Shacabka Soomaaliyeed baa idin habaaray, oo Ismaaciil Cumar Geelo musiibo kugu dhacday, oo cuquuba kugu dhacday Ismaaciil Cumar Geelo, oo uhuuriyo waddankaaga burbur oo baaba oo isunte maxayta kuu kaayo Kenyaatiyow, isuna burbura cuquubada Soomaali ka gasheen waad baaba'aysaan insha allah bismillaahi kariim. Ya African Kong, annaga Africankan maxay teen naga dhigay African, maxay teen noor soo diray RMTC kariska ee African unit kana? Waad baaba'aysaan meel xun baad ka soo jeesanaysaan, waad iscunaysaan dowlad iyo raaxa ku noolaan maysaan, intaa Soomaali burburinaysaan. Dalka Soomaalina ilaahay baa ilaalin haya, awliyadiisaa ilaalin haysa. May gartay malaa'igaha ilaalin haya isku weer ilaa iyo badda, ilaa iyo dhulka Soomaaliya waana loo ilaalinayaa insha allah bidmillaahi kariim. Quwaddii Soomaaliyana way soo noqonaysaa insha allah bidmillaahi kariim. Dowladdii Soomaaliya daacadahayna way soo noqonaysaa insha allah bidmillaahi kariim. Cuqudada qabyaaladda iyo qurunkood tuugada isku keentiraysana dhexdeenna way ka baxayaan insha allah bidmillaahi kariim. Soomaalina way midoobaysaa insha allah bidmillaahi kariim. Cadaawada dalkeenna haystana way naga bixi doonaan insha allah bidmillaahi kariim. Soomaalina xaqay uu soo istaagi doontaa insha allah bidmillaahi kariim. May garatee cadowga Soomaaliyana waa burburi doonaa insha allah bidmillaahi kariim. Soo gelaya maalin kasta idinla qaysanhaya, wax kastoo jira idinla qaysanhaya. Baddeennii waa la siiyey, qayb baa la siiyey, qaybta kale inay ku tirsatay ahayd shalay bay ahayd NFD. Niman inkaar ku dhacday, cadaabta allaha geeyo, cadaabta allaha ku fogeeyo ayaa NFD dhiibay, iibsaday. May gartay ilmihii ay dhaleen, curugii ay dhaleen ayaa haddana Jubbaland iyo baddii iibsaday. Calaamad Alla kaaif Cumar, Cumar Cabdirashiid oo calaamad Alla kaaif, oo musiibo kugu dhacday, oo afka qalloocan ku sii qallooci, oo cudur aan la aqooni Alla kugu ritay. May gartay
مجرد بحوية أبها ماشو كبحة كبحيسة إن شاء الله بإذن الله كريم عبد الرشيد علي شرماك ماشو كبحة كبحيسة إن شاء الله بإذن الله كريم عمر عبد الرشيد إن شاء الله بإذن الله كريم إن شاء الله بإذن الله كريم خاين ودن تلقي سئب سدى مالحم بوك كبحة مالحم بوك كسو جيستا مالحم بوك كسو مغضا مالحم بوك كل انتا ماشو أبها كل انتا كل مريسة إن شاء الله بإذن الله كريم عمر عبد الرشيد تربلنا ذا بحية بطي صومالي هذا بحية توغدان كريبنالكا أو US Organization كان هذا لديل قري ناف كان أفكا قدوداني أفكا عن بارتكا قشي الشريف لسوق قمي أخوهي أنا هذا كدادي إيي ميت كان ناف كان موريان كاها إنعب تشكورنا هذا قليي نما كان هويان هذا قليي بركي نلكي نباد إيبستين بودلان باد إيبستين كان هذا جرير كاها يسته أساسي باريكا شعبية دي بدلان أيو بوساسة دي كدير كيبسة دي أيربار كي وينا أي بوساسة لغو سميهيبو إمارات كيبسة دي قرحات كمحاما فرماتش إدين دي سيبو هادا نبع كل جرايو هادا أوفتا دي سير لأي إمارات كا إنو قرحات إيبسة دو أركي نبات إيبسة ليسان أركي صومالي بات إيبسة ليسان وحاد كحيرين إيسان يا وحاد كديرين إيسان مترترير كينان مقع مترترين سيغري مصيبة يدو كل عضي وعلامت إني كيفتي وإننا الله لنكي ودن كي إيبيا مصيبة مال حنبان الله وقبري هيا إن شاء الله بإذن الله كريم حوية دل كينا صومالي بايسكالي عيدينا صومالي بايسكالي بدا صومالي بايسكالي خيراتك صومالي بايسكالي شعبية صومالي بايسكالي أفرتوغا إسكا مرحم هذا هو صومالي أنا وي بربريان إن شاء الله بإذن الله كريم أيها أسكو بابا أيها هذا هو صومالي وهي شيسي إن بدو هذا العنو المحكمة لا فرطي إله إذن كيس وي بابا أيها إله إذن كيس ميل درمي بحيا تاني دي شيئا يعني رمباني دي شيئا هيا بركي مرايكين هدو حق رادين هايو دولة دا يوربيان هدو حق رادين هايو إسماعيل عمر قال له كدول قاضي لها حافظه وهايسته وحاقه كوهايو قيس كأفريك ونباتده كوهايو لأكتي سوفو جري كدقاي أرقى قحيساده ومحيط الأكتسين هايو دراق ديلر كديار ديس الغوه القرين هايو تاينا وسود حدجية بطعس نقلر سود لغطي أيو وحكا قبل لها بيقرت حوية وحوية ربع دي شيء هيا غير كان سومالي لنا وحان إذا لا يهاي غير كنا إساق لنا دي لا يهاينا أسا نمكن وحان لا يهاي قبيل قرن من نقونا هيو قبيل قرن من نقضو ربع كرتي سومالي لنا يصول يسناك يمحي هايتين أنا محيتين يرير بورمي وسومالي أصلا إذا رأي ما ين إذا تقصف قصن كرتين من تفتر غير أسا نمو رير إساقه وقبيل باتهين وان تراي باتهين ما قرتين وان تراي باتهين ما قرتين إذ أدخصب قوة بسن كرتين مجرتون والصومالي إذن مرابان وادقوئي كرتان صومالي لهرقيسة يبرعو يبربرع وادقوئي كرتان وباش المدقان ومرنبان إذن الليهين ما قرتين إذن الليهين إسلقوا وحبتت كاف لقاعد دينينا وحبتت كاها عاينا وحبا محايت بطونها وسوها ديقادينا إنو صومالي إذن كو أفلقات ديو ما قرتي حلبانك واحد وقت نقطين إنو صومالي عايو هالكا وسو استاقو أساقي باد دولمن أساقي باد دولمنتين أساقي باد نبقبا ما قرتي مركا هداد قو أيسان يا هرقيسان هاف با متقيد ديقينيهين أياقا إذن لالي برعانا أياقا إسكالي متقيد ما قرتي اسم ما ملكينا وطا لكن إذا تقو خاص بكرتان ما تشرتو بيش ما نبان هداد إسراعدان هرقيسنا ويكولا ليدهي برعانا يقع إسكاله حق بين كل يهين إن هاد مامول وضا سميستان واد وضا قوي كرتان واسمامولي كرتان برعاي هرقيسية بربرقو إكا هذا لكن صول إيا سناك إيا عين إيا بورمي صومالي ما إسكاله إذا تقص بكرتان ما تشرتو إذا تقص بكرتان ما تشرتو دولة آتيين ما تشرتو اسمه هرطوي هاي سلايني اسمه هرطوي هاي سلايني
أنا أمي عاية أما إدارتا أما وحارتان تها أما إسوه جومة أما إسوه أتاقة لكن وحاد الله ياي نو إتراف إركس ويني كيغفوك ويني كيغفوك يا وحاد الله ياي ريركا رير كونفور كالبيت جوغا لاس عانوت دول سومالي بيه جوكتان ما سوى بيه كرتان دول سومالي بيه جوكتان ما سوى بيه إتكاهيك تمالحن إتكاهيك تمالي ما بريا كرتان ما توكتمي كرتان دول بحانتا إسكاله دول بحانتا وا سومالي واد أسلمنتهين كما سوى بيه كرتان إسا إسكمالحن دقائسة متقان كان لدقان إسكمالحن لاس عانو سومالي با إسكاله ولا الذين با إسكاله ربهم تا إسكاله كما صابح كرتان جاق دولكين حق بعد كل هذهين دولك أنت لما تنسى دوري لا تنسى تقريرين قد المقر قشين قد همتك وهي ستان قد نرلك وهي ستان أجنبي متهين سومالي باتهين كما صابح كرتان بل هايدين ديلان مهيتين مصابحي يسماعيل عمر قال لي بل هايدين سود دولان بل هايدين حسوقان الدوينا كربين كفر سنيان إت محيط واحد كقاري كرتم مره إت إذن عبسين كرتم مجرتو لاس آن وادو كيني لاس آن وادقان كيني لاس آن وادو الصوماليات نقرتي صومالي وصومالي ليس ما كالحيك سدو ليس ما فقوقو ليس ما تلحيرو صومالي وصومالي هداي هرقيسي دي كوكوي مادان هداي برعي دي كوكوي مادان هداي بربري دي كوكوي مادان تلحيلة لك هذا دول صومالي بيجوغان لاس عارة جوغان دول كيني ما جوغان إذن لما دقان إذن كا شقاكو مليهدين موصبيحي شقاكو مليهد هبل كاهن شقاكو مليهد فاسر على عروة شقاكو مليهد بطون شقاكو ملاهن دول صومالي بيجوغان ما كصوبيحي كرتان أبدون كعالم كايدين داونا هيا يعني لي عبسي قلينين ولا لهن كونفور قلبت اللاس عانكو هاري مبر يوتمي كرتان واجوغيسان وادل صوماليات واجنبي متهين صومالي صومالي بايسكاري ميما قيسان واتلا دا سايدسي خيبية هداد قويسان قوة إساق يأسنم هداد قويسان قوة متقان كيناي دي لجوغو قوة ولكن هرقيسي برعية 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 هرقيسة كوال هشية دولة دينا معامل كينا وطا لكن نا وكو قصفي كرتان للبهانتي ايا ورسنقلي ايا محيط رير بورمي وصومالي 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 نا رير بورمي وبيور صوماليا وتعليمتي دلك صوماليا ومسكحدي دلك صوماليا وقبتي دلك صوماليا وصومالي نيما قب رير بورما لوغو تغا وعنده دلك صوماليا هاي قرت بحاوية اد اذن كييلي سمالي للبهامتها دائر اذن ربان انا اذن لقو ان رير لاس عانود بناك هاو صوبحان هادهان انا اسنان با قدر سمعينا وانا بناك هاو استيقان وانا ادهان اسنان با قدر سمعينا رير كان إساقا رأينا وين بناك كسو استيقان نوتو دومشو وين اللاس عانوت دهان وين نقبحان رير كان مهيت سومالي كوفر قلبت وين دهان وين كنو واقان شعبيات اللاس عانا إسكالي دهان كقبيل كإسكالي وين كنو واقان أيها هدي سرقين لكن نو إسنم نو موصبيحي نو هيب الكاهن نو مهيت فاسر علي وروا نو إذيك إسكاملي اللاس عانو نولبانتا إسكالي نولبانتا نوا سومالي نيكرتن وين ديك تيجي خير بعيد ديك تيجي قول يو قبلنا ديك تيجي محمد فرماجو تاسان نو بلنا ما انت بنانك هاد وصوب بحري بنانك هاد وصوب بحري واحد مدح وينك كتاعي مالك دلك واحد ماشي وفريد ما بقرني واحد يكون في رسول يعني بقرنا هي محمد فرماجو مش صوش الرحية مدح وينك ماهن وتوك وسوق هاي دولة كينيا إنه وانسحية بدأ إقامة طي سوق كينيا ودبو وتبتع انت سوق هاي أهي أنت سو سجى يا سوامالي عقلينا قرطة كين يهنتي بقطة على محمد فرماتي ناكتيس توجدر أنصحينا هينا وشال صوصي هينا كين يهنتي بقطة على توجد عقلينا يالو عياري عقلينا يعني محيط تقومين لي أركين المهي سو مال اللي وقت
المي سوسن كور هيني قري جيسي بقى وسخيست هو يدي سبوس كصاتوري هو يدي سو واحد كير جراي هاي سر الدقة وعندي كبشي وعندي كلعيفي وسرير كورتي أيو سك صاتوري عرض بونه وياي نقرت دركي سومالي أنا وقتي أستجان عال كردي أسانا جانتي سير ما أنت جانتي سير دركي سومالي كبحري أساي سير راعي مركز سويد الله يا هاي وداني بعنا هاي وداني متي ديوس ديوس دقنا وعلوش وش قيستات هاي ووسخة ونعسة والله هايستو ومجا عيسل وش قيستات هاي وجرنا مدح كوارن باتها توقيو فرار كات كسو قشي هادان شعبك هادان شعبك فرت كساري مرادا كجور ناكو بجرتو فرار كات مرايكن يكيرد عليه ناكتا هاد كسو قشين هادان دولد مرايكن كا يا دولد ها يروبيان كا وبانتا وشاكتي ايا نكي افكا قدودن اشالي بنان كيسي صوت لغاي دران نجيري مو اوغين مو اوغين مو اوغين ما انت نجيري اهرين سياسة اوه بانو عاموسنا وافكا لايقا قطي ما انت وان هالا هيا مجرتي اين عبد الرشيد باسو دمهيي انو ما اوغين كو هذا قيا كو قطبين هيا وحاوي ادغونا واد كولا جيرتا بركي ادا توغني مدا نيكا كو انسيي ابراهيم نسون كون بركا مالك ستوغ دوران او مريحانا او اسلام ودتا او سحران او وريرسن او نيفا دلك سوماليا ربتا دلك سوماليا ربتا انا بهولك توفتي شيخ شريف بير. شيخ شريف لسوغميو شيخ نبتيدي توغ باتاي مغا شيخ انا كو هايستا على مدى لو كاغا سميي مغا الشيخ قد وسقاي سيوي توغانا ودا تين كلي وريايا قايبيا وريايا قايبيا اسكت ديرا قايبيا بلن الهي وي مالك سينا سوغا بلن الهي وي سرتان هيو مريكن يوروبيان كان كا هيا يا ارمي بدنينا سوفغا اريد لا قايبسدا ها محكمه دي شري وين محكمه جيران وين اديتن اي سي جي waxay u dhacday si xaq darey u dhacday waxa ka dambeeyay UN security ka dambeeyay beesh caalamka ka dambeeysa waxa ka dambeeyay maxay ahayteen ingiriiska ka dambeeyay dawladaha galbeedka iyo mareykanka ka dambeeyay noqda maxkamad ma ahan oo maxay ahayteen oo rasmi ah ma qartay dalal kooda sax u shay sida qaramada midoobay kaleeto ma qartay sida maxay ahayteen ee maxay ahayteen UN kan nimanka u shaqeeyo kaleeto ما قرتي دارشي كوي مادين ترتم بالجليي دلكودا أيا صاحوشي كوي مادين كبعدنا وحاء بروف جريي يوان كا سكورت يوان سكورت أيا أنسيحيي وأبروف جريي إني هالكاس حير إلى عليك النقدان دنا سياسة ديت أيا الله كنسدي ودم ضي يرير إيه إسقاب صدا إيه إسبوبا إن هانتي ذا يحاله هذا ما ركتي محي هايتين معي هايتين لغو بابو ايال ملوصة ميستي سيدقون مقارتا سيدقون مقارتا ويو انكوي ومريكن يدور ده قلبك مركا اذا دخلت كرتان مالي مريكنو انا سرتي اني بنان كان كين هيا انتا وايدي فيرسين هيا وان هايستي انتا صورن وا هايستي انتا سمعلومو لكن اني كايدين داوني بالواحد كنت قمتان بل محكمة دان مدى عطبة مسماحن بل محكمة دان يو ان سكورتك اي اسكال لاده هاي اي سياسة دا اسميستي ما محكمة دا عطب شقين ايسا مسماحن ما محكمة حق سور ايسا مسماحن ومحكمة توغا كان ستي وي توغا كان ستي مراكنو توغا دعو يامي دولة دا يوروبيان كو دوعاوة ي أفريقيا محيطن أفريقيا محيطن إن محيط وهم تسيكر خوا نقدر أفريقيا يونيت وهم تسيكر وها إن أنا كي الواحد نوقبتي شلي هم مكيا نقدر ديارد نقول روشينيس والنوع عامستير ما أنت ربط إني بتسينيس نا وين وحكة مشر وديني محكمة دي شلي تو مشرتو مشرتو وديني وديني أنا عامسترين ما أنا إترافسترين حقنا أمدين هاوغاد صوماليا يستاغ ويستاغ قرن كينيا بدين شلواد ويستاغتين مانتر ويستاغ يعني لخردين يا توغدا تلك ايبستي يا ميدكا اوفديا ماشا اي ماغا اوو فديا انو اسغا سخيخو وكا اوغرادا لوغو تلاغلي محمد فرماج وي اوفديي محكمه انو كينيا اوغرادو بدا كبعدنا وكيه تبو
sababtaas uu fadhiyey oo ay filada ugu hayeen oo ruwaayada loogu dhigahayey oo marba ciidamo la keenahayey oo naloogu hanjeebahay sababtaa weeye roob la daraagiistana wuxuu la aamusay wuxuu ku faraxsan yahay kenya inay qaadato badda soomaaliya waa faraxsan yahay roob la daraagiiste ninka daraaga haysta ee saddexda sharci haysta ee swedish haysta ee denmark haysta ee holland haysta may garatay wuxuu la aamusan yahay waa farxad weeye intii la rabay in loo gooyo may garatay maxamed farmaajena waxaa la yidhi abruufer garay shacabkii c b p na u sheeg hala been shacabka hala marin habaabiya no adinana cid a marin habaabi kartaan male c b c o c b p o cid a marin habaabi kartaan ma jirto tuugada nabad iyo lala soo baxday xoolaha oo duqumada ah ee qarankoodii nin baan jecelnaa qarankooda u tuuray adeer ina farmaajo anuu ila dhashay anaan idinka badiya wuxuu yahayna anaa idinka badiya anuuna ila dhashay waana ka soo horjeedaa soo dir naagaha lacagta soo siinaysid xaq baan ugu leenahay inaan kaa soo horjeesano xaq baan u leenahay inaan mucaarad kugu noqdo waxaan kaloo idiin sheegayaa soomaaliyeed ragga reer jabuuti ee xasan sheekh futada u rahaya ee baddeen in la siiyo la raba wakaa reer jabuuti inay cadow soomaali yihiin taasaa idiin cad cadow soomaali inay yihiin ee xasan sheekh baa badda soo xoreeyey xasan sheekh baa badda badbaadiyey xasan sheekh baa saa ka dhacay sheekh shariif baa ka badbaadiyey ogaada ragga etoobiya ka yimid ee magaca soomaali qurbaha ku dhiiban ee jabuuti sheeganahaya cadowga soomaaliya inay yihiin taa ogaada nacayb soomaali u qabaan hantida soomaaliyeed in kenya la siiyo taa ku ogaada nin kasta oo jabuutiyaan sheeganahaya ee etoobiya ka yimid ee ismaaciil cumar geella futada u ruxaya ee sirdoonka ismaaciil cumar geellaha shalayna mucaaradka iska dhigahaya adeer waxa weeye xasan sheekhna haddaad raacdid tuug baa tahay khaayin baa tahay inaad soomaali necab tahana ku cad soomaali hantideed in la qaatana inaad raalli uga tahay doofaarka ismaaciil cumar geelle ayaa bannaanka soo dhigatay marka ismaaciil cumar geellaha wata xasan sheekh ismaaciil cumar geellaha wata odaygan shariif lasoo gamilaleeya afka gaduudan ismaaciil cumar geellaha wata rooble fiigsane ismaaciil cumar geellaha wata nimankan u a c organization ismaaciil cumar geellaha wata midkan afka qalloocano puntland haysta ismaaciil cumar geellaha haysta midkan futada weyn in cabdirashiid laleeya ee aabihiis maxay ahayte iibsaday maxayta dhulkii soomaaliya ha dhulkii soomaaliya iibsaday may garatay ha dhulkii soomaaliya n f d iibsaday may garatay marka idinka haddaad la leedihiin saami haddaad la leedihiin sama oyal iyo shal oo aad siiseen maxay ahayteen maxay ahayteen kenya baddeennii adeer ma yeelayno ma yeelayno markay markii hore ay iibsadeen markii hore maxay ku ahaayeen saami kulahaayeen markii hore share holder la ahaayeen waxa weeye sama oyal iyo shal meesha la siiyey kenya waa ceelkii badda ee maxay ahaytee ku jirtay khayraadkii waa gaaskii iyo batroolkii waa shell iyo maxay tahay soma oyal nimankii ka iibsadeen waa taqaana waa xasan sheekh iyo tuugaan xunka ah ee toddobada minid lagu ceeriyey ee dhiibsanahaya ee la leeyahay khayre duufle ayagaa iibsaday arrintoodii waaye saamiley ay ku leeyihiin maxamed farmaajena naagtiisa ku jirtaa waa ceelka loo saxiixay kenya inay qaadato khayraadka shacabka soomaali ka baahayiin ayaa kukaay la siiyey kukuun la siiyey may gartay calaayihi xaal waxa weeye soomaaliya indhaha kala fura siyaasad beenaha socoto durbaan beenaan idii tumahayaa maaragtay maxay tahen inay dadka ka caqli badan yihiin bay moodaan tuugaa tihiin midda maxkamadda geysaa tuugaa kan maxkamadda geeyaa tuugaa kan saxiixay baa tuugaa kan abruufer garayaa tuugah ka futada ruxayaa tuugah kan kenya futada u dhiganahayo dul fadhiyaa tuugah kulligin tuugaa tihiin anaa idiin sheegahaye kareert agteeda kama helaysaan kulli tuugaa tihiin baan idinka sii tegay khayr baan idinkaga tegay guuliyo gobani baan idinkaga tegay soomaaliya caqligiina gadaal u fiiriya caqligiina gadaal isugu noqdaa tinkin abow waa inaad fakartaan waa inaad dib isugu noqotaan
waxaa maxkamada loo geeyay. guriga adigaa leedahay maxkamad ma geyn karta haddii lagugu qabsado? hanti adigaa leedahay, taleefanaa leedahay, haddii lagugu qabsado maxkamad ma geyn kartaa? no. ma gartay? triig weeye, triig weeye. qofka maxkamadda tegahayo waa qof u meel u lahayn dadku haystaa. qofka asaga iskale gurigiisa maxkamad ma tago. qofka asaga hantida iskale maxkamad ma tago. qofka asaga maxayta lacagta iskale oo qof kale ku qabsado maxkamad ma tago. kan wax ku qabsaday ayaa taga maxkamad. aqligiina shaqeeya, shaqeeya aqligiina. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulantay maalin kastana waa soo gelaya. arrimo badan baan banaanka keenhayaa oo un ka iyo dowladaha galbeedka khiyaamada ay ku hayaan adduunka, khiyaamada adduunka ku hayaan baa banaanka keenhayaa. may gartay? marka khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobona idinkaga tegayaa. sidaa iyo nabadgelyo aan leeyahay. cadowga soomaaliyana ha dhaco, xaasidka soomaaliyana ha dhaco. may gartay? tuugada boobaysana ha baaba'do. soomaali soomaali baa iskale, dhulka soomaalina soomaali baa iskale. may gartay? saas baan idinkaga rajeynayaa. sidaa iyo nabadgelyo insha allah. NFD-na soomaaliya kusoo darsoome, insha allahna NFD soomaaliya kusoo darsoome. waa soomaali, tuugo daba dhilif oo soomaali ah ayaa ka iibsatay kenya siisay u siixday. ni gartay? meeshay marayna waad ogtiin, meel xun bay ku baxeen. labada ninoo iibsaday meel xun bay ku baxeen, taa garta. marka jeermiskay ka tageen ayaa annaga weli dhulkeenna iibsanahaya. afka kugu qalluucay oo musiibo kugu dhacday oo calaamad kaaifi waddadu aabbaha maraad maraysa in cabdirashiidow, cumar cabdirashiidow aabbaha meeshuu maraad maraysaa. kee soomaali dhulkooda iskeersi laguma bixiyo, soomaali iskeersi dhulkooda laguma siiyo daba dhilif, soomaali looma soo shaqo tago. may gartay? dowladda kanadana waxaan u sheegahayaa, maxaan u sheegahayaa truudow, baarlamaanka kanadana waxaan u sheegahayaa cumar cabdirashiid ninkii ahaan jiray prime ministerka sheekh shariif, ninkii prime ministerka ahaan jiray maxay ahayteen xasan sheekh, oo baasaboor kanadiyan haysta, oo baasaboor maraykan haysta. waxaan idin leeyahay ee marna nairobi fadhiya ee marna imaaraadka dubay fadhiya, waxaan idin leeyahay waa inaad canshuurtii badda uu ku iibsaday dalka soomaaliya ku iibsaday, waa in canshuurtii kanada ka soo ceshataan. waa inay refugee kanada hantidu ku leeyahay kenya iyo hantidu dubay ku leeyahay, waa in aad dalka maxayta refugee kanada kula xisaabtantaan, waa inaad dabagashaan. hadduusan canshuurta bixinna waa inaad baasaboorka kanada ka qaataan, waa in baasaboorka maraykankan ka qaataan. in cabdirashiid cumar cabdirashiid waa inaad dabagashaan, si gaara waa inaad u dabagashaan. dalkaygii baad iibsanaysaa, kenyaad hoos fadhidaa, jubbaland baad kenya siinaysaa. ma garatay? baasaboor dowlad kaleetaad wadataa, ma garatay? waddankaagii baad ku dhibaataynaysaa. dowladda kanadana ma oga? adeer dowladda kanada waynay kula xisaabtantaa canshuurtii dalka kanada intaad ka maqdeed, intaad prime ministerka ahayd canshuurtii kusoo gashay dowladda kanada waa inaad siisaa. hantidaad ku leedahay kenya iyo hantidaad dubay ku leedahayna dowladda kanada waa inaad canshuurteeda siisaa. baddaad iibsatay, lacagtaad ka bixisayna waa inaad refugee kanada canshuurteeda bixisaa. haddaada bixinaynina farood baa tahay, baasaboorada celi, labada baasaboor celi. waa cumar cabdirashiid adiga weeye ninka badda bixiyey, adiga weeye ninka kenya maxaata wiilku ah, adiga weeye ninka imaaraadka dabada ku haya, adiga weeye dhulka soomaaliya ninka saxiixay, shalayna aabbahaabuu ahaa NFD waxa bixiyey. iyo ina cigaal marka waxa weeye, marka waxa weeye idinka yeeli mayno. dhashii ilmihii dalka bixiyey, nimankii dalka naga bixiyey ee cadaawaa siiyey, dhashoodii dalka inay iibsadaan ka yeeli mayno. no no. waa in truudow uu si gaara kuu dabagalaa. wiilka ku jira maxayta baarlamaanka axmed xuseen, in adeeru ma dhaafi kartid cumar cabdirashiid, waa inaad kula xisaabtantaa, waa inaad canshuurta kanada ka soo celisaa. canshuurta kanada waa inuu bixiyaa, refugee kanada hantidu ku leeyahay inuu kula xisaabtamaa. in adeer kuma dayn kartid,
عمر عبد الرشيد وكو اوغا الما ديرين اتهين ما يقرت حاوية دولة كريدة واد ودارتي احمد حسين وانا شاكعتك قبطان نمك كريدة يانكا الدولة الصومالية وشقية الدلك الصومالي ايبسن هيا الدلك الصومالي بوب هيا اخاين ودنين تا والرفيو كندا الدولة كندا انا كور هيني دقاله هذي اكروم كدودي والدلك كندا نيسن عن شور سيني وانا تكون حساب تنتا وانا داعدو النقطة الدلك كندا واحمد حسين ووالالكي الصوماليات بارلمانكو كشقية دولة كندا كشقية مقع الصومالي باد افريدا ان الله انتي جبوتي جوكتو وباسبور كندا هيسته ان الله انتي جوكت محيط الصوماليا وباسبور كندا هيسته وين العنشورتي كندا كسوعنسا وين كل حساب انت اصد كي حوري ليهين هذيك لو وين باسبور كندا ككنسل كريسان ها ها كاسات بدي دي بنت اد ايف ستارت ان كان يقول راح يسمي دول كي يجيب لهم باتسين اي ساكنيات مركز هذا رتكين يدوب هنا يقول راح يسدد انا عبد الرشيدو عمر عبد الرشيدو نو نو خير بعد كي تجي قول يا جبني بعد كي تجي إن شاء الله بإذن الله كريم إن الله أنت باسبور أجنبي هاي ستة أما يوروب كاي ستة أما أمريكا كاي ستة أما كندا كاي ستة وايدين سو قرة هيا وين عضب نيجاتان وين عشور تركي نقطة بركي دل كاي باسبور كوتان أي إنترس كود فولنا هيا ودني معهم ودني معه واتوج صار شقتك تين دركا صوماليا وحالو ديبي كرا وهوغان كهين كرا من صوماليا ودشي ودن اوغا بيهن وباسبور صوماليا هيستا ايا دركا صوماليا